السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحن سلام يا أمد إسلام كاو سوماليا ميل كستا أو أي كتشوغان قاردها أدونك وحن سقع سو سلام يا دمان إن الله لإنتي مسلمة ميل كستا أدونك كتشوغان سومالي كل جد مسلم ما ضد بدن با مسلم لا ان وحن اسو قبصدي ارنتان ارنان حال دغيستي اون رنتي حقيقه اد اياد او خمادي شخصيا حدي ان عرضاس ادين شرحو انا هي قف موادنا والسوماليات وحقيقه سوماليا ميل كاستو اي جوغان جعل شخصيا شخصيتي هدان ادين كغه ورمو waxaan jecelahay soomaalinimada waxaan jecelahay midnimada soomaaliyeed waxaan jecelahay inay isku duuban yihiin waxaan nacbahay waxa intaas oo basidka ku ah oo ka soo horjeeda oo number 1 ka tahay dadka jecel soomaaliye inay isku gubaan soomaali ama hay snacbaato ama hay isjecelaato waa dad walaal ah waa dad isla dhashay waa dad danu ka dhaxayso een wuligoodna ma kala go'ahayaan haday hata ku fikiraan inay kala go'aan cala unba ka faa'iideysanaa ee moogi Soomaaliya ma kala maaranto waa dad walaal ah waa dad isdalay waa dad wada dhashay waa dad dan guud iyo dal iyo diin intaba ay ka dhaxayso xaqiiqatan waxaan nacbahay wax kasta oo midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda waxaan jecelahay wax kasta oo Soomaaliya isku dhaweynahay oo walaalaynahay oo midaynahay man aad iyo aad u jecelahay een waxaan xal dhageystay wiil Soomaaliyeed oo nu maleeynaa inuu yahay xildhibaan wax badan oo iga hanaajiyaan runtii dhageysta oo aad waxaan u ahay dadka social media aadka ugu xiran wax badan oo runtii iga hanaajiyaan dhageysta oo aad u tira badan laakiin xanaaqan aan xal xanaaqay qaas buu aniga ii taabtay muxuu ii taabtay ii weydiiyay waxaan dooranay dawlad siyaasi ma ay horta number 1 waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed oo runtii wadaninimo iyo Soomaalinimo jecel laakiin siyaasadda mana jecli mana ka hadlo runtii waxyaalaha aan ka gaabsaday ku jirtaa sababtoo ah Soomaaliyo dhan baa siyaasiyiin isku bedeshay een marka wixii wanaagsan baan ka dhageystaa wixii marka aniga fikradayda ahna waxaan jecelahay inaan sheer gareeyo si dad kale u arkaan si kastaba ha ahaato arintan xal aniga aan dhageystay personal bay ugu noqoto waxayna personal ugu noqoto Soomaaliya waxay ku mahmaahan jirki lahay jiriidka ma qoslo een waxaan dooranay dawlad dawladdaas qabiil ma dooran Soomaaliyo dhan baa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doortay waa madaxweyne Soomaaliyeed qof kasto Soomaali ah oo Soomaalinimo ictiqaadsan oo calanka buluugga la qalbigiisa uu ku abuuran yahay ama uu ku beeran yahay uu madaxweyne u yahay wixii qofka isagu iska diida oo macnaha mowqif kale wata waa ku ixtiraamaynaa mana ka soo horjeedin laakiin wuxuu madaxweyne u yahay inta Soomaalinimada u dhalatay oo u dhimanaysa oo aaminsan calanka buluugga ah oo cirka u eg oo xidigta cad ay maaragtay dhexda uga abuuran tahay runtii xaqiiqatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilka uu ka dhashay ma dooran waxaa doortay dad ayaa ku arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka uu yahay qaabka uu u jecel yahay Soomaaliya inuu soo noolaato qaabka uu u jecel yahay in ay dadka Soomaaliyeed isku raacaan qaabka uu u jecel yahay Soomaaliya mar labaad inay noqoto Soomaaliyadii Soomaaliya ahayd oo dadka maaragta adduunweynaha la tartamaysay een dad arkay waxtarka uu leeyahay ama wanaag ama macnaha mowqifka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa doortay midnimana jecel isbeddelna raadinaya hadday doorteen maanta lama dhahaayo een dawlad meeshay rabtaba adduunka ka jirtee aan qalad ka dhacayn baa jirta waa laga yaabaa inay qaldamo waa laga yaabaa waxay iyagu markii wanaag u rabeen inuu ka qaldamo waxyaalo badan oo maaragtay uu qalbi dhagaxba ugu horreeyaa lagu eedeeyaa dawladda inkastoo siyaasad abaabulan oo annaku aanaan garan karin haddaan shicib nahay oo dad masaakiina aan nahay annaan fahmi karin ay ku duugan tahay
oo dawladda shisheeye ka dambeeyeen wax la abaabulay oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdooda in lagu kala dilo baa arintaas ku dhex daboolan Ilaahay baan anaga og Ilaahay baan xaq ifinaya laakiin waxaan ka soo horjeedaa dawladdii sida ku dhalatay oo Soomaaliyo dhan u midaysnaayeen oo maanta aan la dhahin qabiil kaligiis baa doortay inuu nin macnaha xildhibaan ah oo leh beel baan u taaganahay annaka 4.5 baan lagu soo doortay inuu ku eedeeyo beesha mareexan inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay cadeysay dawladdu iyo maarta xeer ilaaliyaha guud inay iyagu arintaas ku qaadeen weerarkaas haday dawlad yihiin ayagoo arrimo uu asagu markaa looga shakisanaa ay ku beerahayeen waxay yihiin dawladda ka dhaxaysa laakiin in lagu soo qaado beel masaakiin ah oo dulman oo maaragta bariba Maxamed Siyaad Barre ka dhashay lagu eedeeyo oo qabiil kasta oo Soomaali ah sababteeda lagu colaadiyo inuu ku soo magacaabo oo dad walaalo ah oo isjecel maanta niyadda uguma jirto ma u malaynahay qof mareexaan niyadda inay uga jirto qof hawiya ama qof habar gidirahaad maaragta colaad u haysa ama aad rabto inaad ka aarsato dadka raba siyaasadda noocaasa wareejinahayana waxaan idiin sheegahayaa inay wataan arrimo ayaga u qaas ah oo aynan jirin arintaas anoo qalbigayga ka hadlay anoo beerkayga ka hadlay anoo dareenkayga ka hadlay anoo soomaalinimo u hadlaya anigoo beesha ninkaasu sheegay oo uu yiri waxay ka dambeeyeen weerarkaas ka dhashay waxaan ka soo horjeedaa oo aan cambaaraynayaa oo aan ceebaynayaa ninka xildhibaanka oo sheegtay inuu yahay ugaaska mareexaan oo yiri waxaan arintaas aan ka dambeynay habar gidir baana ma aragtay la kala kaleynahayaa arintaasna annaka macnaha ka dambeynay waa la raaligelinay cambaar baan dusha uga tuuraya wuxuuna ceebaynahayaa dawladda Soomaaliyeed ayuu ceebaynayaa dawladda Soomaaliyeed oo Soomaalinimada u taagan maanta inuu qabiil ku tilmaamo waa ku ceebaynaya caqligiisaana u geeyay runtii caqligiisa qalloocan baa u geeya manana matalo mananna ahan waana ka soo horjeednaa weerarkaasna beesha mareexaana ma qaadin soomiina garan waxaan leeyahay marka oon u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed dadka rabaan qabaa'illada inay nagu kala fogeeyaan oo ay u tusaan ummadda masaakiinta weliba ayako xil noo haya ayna tusaan noo tusaan inaan annaku isdagaalno inaan annaku qoriga laysugu keen dhiibo in waxaan 1991 kasoo tagnay nala dhaho maaragtay hadda dawladdeenni lagu tilmaamo waxaan ka aamusayna ma ahan waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed qabiil kastay rabaan ha ahaadaan arrinta inay ka istaagaan ninkaasna cambaar dusha looga tuuro manana matalo manana ahan mana naqaano qoladu ugaas u yahay isagaa yaqaana annaka ugaas nooma ahan dad masaakiinaha nahay dad la dulmiyey baan nahay runtii xaqiiqatan dad lagu shabadeeyey waxaynan ahayn oo wadaninimo jecel oo soomaalinimo jecel baan nahay kulligeen min dumartu nin markii nalaga saar caadqaatayaasha doolarka imaaraadka ka soo qaatay oo rabaan dadkeenna masaakiinta inay isku diraan waa ka soo horjeednaa waana cambaaraynaynaa waxaana leenahay soomaaliya ka kac gabdhaha soomaaliyeed oo ka kaca beel kasto aad tihiin yaan la isku keendirin ninkaas wuxuu u sheegahayo waa wax nagu ah ceeb runtii ceeb nagu ah oo faaxisho nagu ah in dawlad dhan oo Soomaaliyo dhan oo u taagan mid dal jooga iyo mid dibad joogaba aan taageeraynay maaragtay in nala dhaho maaragtay maxay beel baa ka dambeysay shame on you haddana waa kugu celinayaa shame on you qofkaa tahay adaa og annaku kuma naqaano laakiin waxaan ku leeyahay shame on you ilaahayna kamaadan biqinin maxay ahayd markaad adinku adduunkii qaribteen oo dantiinna iyo jeebkiinna aad fiirsanaysaan dadka masaakiinta iftiinka u soo baxay labadaa nin oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha anigu waxaan ka aaminsanahay inay rabaan inay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ba dhisaan inay ka hoos kaceen oo ay hor taagan yihiin dad aan jeclayn midnimada Soomaaliyeed walaaltinimada Soomaaliyeed horumarka Soomaaliyeed ujeeddada iyo mowqifka Soomaaliyeed oo ah Soomaaliya mar labaad dib inay u soo laabato ma u malaynaysin maanta dadka sidaa dhintay oo eberkood ah oo maaragtay maantayto jeebkooda iyo naftooda iyo dantooda keliya u socda inay maanta hal baasaboor noo samayn karaan laakiin hal baasaboor maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrad dabada haddaan inta ku dhegno guulaysta dhahno waa ku helaynaa sharafna waa ku helaynaa maanta number one hawadeenni baa soo noqotay number two badihii iyo adduunkii iyo diyaaradihii iyo isgaarsiintii iyo soomaalinimadii iyo ciidankii oo la dhisaayaa noogu xiga
soo miina garan dadka raba maantayte inay naga kala daadiyaan maaragtay briskeena iyo dabka noo saaran inay naga kala daadiyaan oo ah siyaasiyiinta kii maanta had lahayay oo lahaa maxay ahayd mareexaan baa ka dambeeyey in maaragtay cabdiraxmaan cabdishakuur la weeraro uu ugu horeeyo oo wax magaratada ah yaynana kala daadin yayna isku keen dirin yaynan maaragtayna kala fogaynin maxay ahayd haddaan dumarnahay haddaan maaragtay wax garad leenahay haddaan culummo leenahay dadka wanaagsan aan taageerno oo culummada soomaaliyeed ugu horeyso oo ay ugu horeeyaan maaragtay dadka siyaasiyiinta ah oo fiicfiican qabiilkay rabaanba ha ka soo jeedaan maxay ahayd waxa ayaantan meel walbo aan maqla carabka lagu hayaa oo aad iyo aad maaragtay aan u maqlaa in maaragtay laleeyahay maaragtay habargidir ma rabaan dowlad habargidir dowlad waa rabaan dad ka mid ah habargidir xumaan hadday sameeyaan habargidir oo dhan inaan cambaar dusha ka saarnana waa ka soo horjeeda dad wanaagsan oo wadaniyiina oo soomaalinimo raba baa habargidir ka buuxa waxaan u sheegayaa inaad cambaarta maanta habargidir soomaaliya ay saarahayaan oo laleeyahay habargidir dowlad ma rabto habargidiray inaad tustaan inaad tustaan inaad tihiin dad dowladnimo u baahan maanta maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne iyo khayre berrina waxaa noqonahaya mid kale hadduu rabo habargidir buu ka dhalanayaa maanta markaad tan taageertaan sannadaha soo socda mid habargidiraha madaxweyne noqonaya madaxaana maaragta halkaasaad noo saaran tihiin gadaashiinaan istaagayna annaku calanka buluuggaasaa u babinayna laakiin maanta yaan laysku keen dirin cadowgeennina yuu naga faa'iidaysanin dowlad markay qalad gasho 24 saac dowladihii maxamed cabdullaahi farmaajo ka horreeyay qalad way geli jireen markay qalad geli jireenna waxaa la dhihi jiray qaladkaasay galeen ama in cambaarayn iyo waxaas loo soo jeeday laakiin dowlad maaragta laleeyahay ha la rido mooshin cusub maalin walba mooshin cusub mooshin cusub anigu hadda waxaan ahay abwaan waa buraanburaa intaan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo khayre aan buraanbur u tiriyo oo maanta buuggayay ku diyaarsan ilaahay baa og riisankaan u qaadi waaye ma garanaysiin riisankan u qaadi waaye waxay tahay maanta yaan la dhihin maanta umsufyaan oo maanta soomaaliya oo dhan jeceshahay baa maanta waxay ku sabboodaysaa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo khayre waxay ku sabboodaysaa qabyaalad waxaasuna waa daciifnimo dadka ku jirta qofka dowladnimada hadduu taageero oo uu u istaago wanaagga oo waxa uu aaminsan yahay iyo xorriyatulqowlka uu istaago mid jiran oo maal iyo wasaq way caloosha uga jirtaa inta soo istaago wuxuu leeyahy hebel baa maanta istaagay oo wuxuu u istaagay kuwa waxaan dhahay waxaan u nacay dowladda inaan saboodo waxaan u nacay muxuu ahaa cabdiraxmaan dabcasar iyo kooxda la mida cabdiraxmaan dabcasar wuxuu aaminsan yahay isagay u taallaa maskaxdiisay ku jirtaa laakiin adiga maxaa mas-uuliyad kaa saaran mas-uuliyadda adiga ku saaran maxay tahay gabaray ama wiilow mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay inaad u istaagtid dadka iyo dalka soomaaliyeed inaad u istaagtid midnimada inaad u istaagtid wax allaale wixii wanaag ah inaad u istaagtid maantayta dhulkaa naanla dhulkaasaa naanla baasaboor ma haysanno aqoonsigeenna waa yaryahay meel kastaan ku silicsannaa badahaan ku daadanaynaa rafaadka maanta hawa ka jira maanta meeshaan hadda maanta taagana baabuur baa ii kululaanaya waxaan rabaa inaan buxo waxaa laga yaabaa baabuurka 15 daqiiqo inaan ku jiro intuu ii kululaanayo waxaad joogtaan dhul barwaaqo ah hawadiisu barwaaqo tahay maxay ahayd baraf aan lahayn hawadiisu hagaagsanta oo laydinkaga xun yahay inaad ku noolaataan mar dhowna cadow baa idinkala wareegahay waa wallaahi waa billaahi inta laydin leeyahay maxay ahayd qolada habbaa idinku kacsanaysa ritiga kuwaano waxaad tihiin isku imaada iririyaa jirtee kuwaano maaragta daaroodiyaa jirtee daarood iskugu imaada hadhowba qof walbaba dan goori uu isagu leeyahu wataa adiga waxba kaama rabo soo miinaa garan waxyaalo badan oo badan oo badan oo badan oo aan ka hadlin oo iga xanaajiyaa ka mid ah baa ka buuxa laakiin ma ka hadlo inta badan waxna waa wax mudan dhiig joojin in lagu dhufto waxna waa waxaan in laga hadlaba bannaanayn waxyaalaha inaan laga hadla ayna mudnayn idil farmaajaa ka mid ah idil farmaajo waa naag wareersan oo madaxa looga jiro oo caasi ah waxay kuleedahay maanta waxay shalay waxay dhahaysay naag ay la hadlaysay waxay ku dhahaysay maxay ahayd waad itaqaanaa maxay ahayd anigu familkayga layguma diro annaka ma ahan middaa taas u akhrinaysa abaay macaanto waxaa tahay maaragtay heeryadeeda cuntaa taa heeryadeeda cunto sheegaaguna ma banaana sheegaagu ma banaana laakiin waxaan ku leeyahay ilaahay rabbi subxaana wa tacaala qof dumaashigiis ka masayrsan adiga ka hor lama arkina ilaahay rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu ummadda islaamka kaa dhex qabto rabbi subxaana wa tacaala saasaan idilay kaaga baryaya ilaahay inuu kaa qabto dadka masaakiinta ah iyo ninka maskiinka ah oo madaxweynaha oo wadaniga oo sharafta leh inuu ilaahay kaa qabto baan sheegaa ma banaane magacaaga in la sheega xataa ma banaane ilaahay taasaan kaaga baryaya
waxaan ku soo gabagabeynayaa baabuur baan ku jiraa inaan baxaan rabaa ee aan ku soo gabagabeynayaa ummada Soomaali Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya guushii ugu horeysay goolkii ugu horeeyay baa ugu jira ma aragtay goosha ugu jira dad baa waxay rabaan inay ka bixiyaan dad baa waxay ku dhaarteen Soomaaliya ma aragtay inayna israacin inayna midoobin maalin walba bumbo iyo qarax inaan ku dhex jirno no absolutely bumbo iyo qarax maalin walba inaan dhex fadhino ha ka yaabinina shacabku ha kacaan especially reer Muqdisho meel aan Muqdisho ahayn oo qarax ka dhaca ma jirto isweydiiya sababta sababta waxay tahay dad baa waxay rabaan halka madaxa inay naga toogtaan raalli maan ka noqonaynaa madaxa qofka haddii laga dilo bas Muqdishona waa madaxeedni soo miinaa garan waa inaad u istaagtaan wax allaala wixii aad aragto oo xumaan ah oo aad aragto ilaahumu walaalkaa wado inaad soo riboot garaysid waxaad haysatiin dowlad daacada waxaad haysatiin madaxweyne daacada wixii ka qaldamayna waa la toosiyaa qofka wax markuu ka qaldamay waxaasaa qaldamay waa xisaab iyo xisaab xir iyo ismaqal waa wax saxa qofkasta wadaniga laga rabo wixii qaldamay oo dowladda ka qaldamay kursi iyo miis baan ugu fariisanaynaa waana la xisaabtamaynaa waana saboodhaya wax allaala wixii xisaab ah oo dowladdaas looga baahan yahay laakiin waxaan ka soo horjeedaa jaafaa jiriqa iyo qurunka daahir calaso wuxuu bilaabay dowladda ee mucaaradkeeda wuxuu bilaabay maalinkay dhalatay maalintii ay dhalatay buu bilaabay saasaan u dhagaysanahay lifekiisa waa ku jira hadda maba dhagaysta laakiin bariga waa dhagaysan jiray lifekiisan ku jiray bal inuu yahay uu kow ka yahay dadka soomaali kala dheereeya kala dheereenshaha soomaaliyeed dadka kowka ah waagii hore markuu wax ka sheegi jiray muxuu ahaa madaxweyneheennii hore markuu wax ka sheegi jiray waxaan u malayn jiray inuu wadani yahay laakiin markaan arkay runtii xaqiiqatan from the beginning dowladda inuu ka soo horjeestay markuu yidhi saadaashayda waxaan ku saadaaliyey maxay ahayd intan doorashadii wareegii koowaad intuusan dhicin wuxuu yidhi waxaan ku saadaaliyey saadaashayda ninkan la dhaho sheekh shariif inuu kusoo baxayo sheekh shariif markuu kusoo bixi waaye oo wadaniyiintii iyo dadkii isbedelka rabay iyo dadkii soomaalinimada rabay iyo dadkii wanaaga iyo waxqabadka farmaajo yaqaanay ay farmaajo ugu shubeenna isla markiiba waxaa jira qof wuxuu u qabo qalbigiisa wuxuu ku jira wejigiisa dadaad ka akhrisanaysaa jira waxa qalbigiisa ku jira anoon la joogin saan aad maanta ii fiirsanaysaan baan u fiirsanahaye ninkan la dhaho ninkan la dhaho daahir calasow saanaan u fiirsanay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxa qalbiga daahir calasow ku jira saan hadda adinku ii fiirsanaysaan baa qalbigiisa u daalacanahay nacamti inuu ka xumaaday oo uu ka xanaaqay oo uu yahay qof meel loo wato qolo adeegsanaysa qolada adeegsanaysa anigu dad baa waxay dhahaan ninkan waxa uu sheego iyo dadka uu xagxagto iyo wuxuu uu wado wuxuu ku helaa lacag laakiin waxaan ogaaday in ay tahay inuu neceb yahay Soomaali dowlad leh oo meel deggan oo calan wadata oo kala dambayn leh oo ismaqal leh oo baasaboor leh oo adduunka maraysa oo duulaysa inuu ka soo horjeedo cadowgeenna koowaad waa daahir calasow runta haddaan idiin sheego Soomaali min raas casayr iyo raas gambooni sababtoo ah nin allaale ninkii raba dhaqaaqa ama maaragtay oo rababa soomaalinimo wadu wax ka sheegaa waana barta waa bartay waa barta waxaana ku bartay habeenkii dowladda soomaaliya ay curatay oo maxamed cabdulaahi farmaajo la saaray maaragtay la saaray kursiga la saaray soo miinaa garan walaalayaalow waqti dheer ma hayo waxaan ku soo gabagabeynayaa ninka hadlay siso mutaxay cabdiraxmaan cabdishakuur oo qoslahaya gadaashiisa fadhiyo ee doolarka ka soo qaatay imaaraadka ka soo qaatay iyo wherever meeshuu ka soo qaatayba doolar baa ilkihiisa sidii hilibkii ku jiree oo dhahaya beesha mareexaan baa ka dambaysay cabdiraxmaan cabdishakuur anaana raalli gelinahaya anaana ugaaskooda meeshu horta ugaaska noogu noqday iyo meeshaan ku caleema saaranay iyo meeshaan caanaha ugu shubnay asagaa sheegi doona waa ka xumahay waa ka soo horjeedaa arrintaasna annagu maanaan samayn mana annaa ka dambaynin anigaana og waxa ka dambeeyey dowladda soomaaliya dowladda soomaaliyana shaqsi ma matasho ayakaa yidhi ninkii hadlaya wuxuu ahaa garsoorihii waa isagii hadlaya oo yidhi annaka ka shakinay arrintan ka shakinayna waxay ahayd inuu rabo inuu majaxaabis dowladda ku sameeyo lacag buu soo qaatay sidaas wixii suuqa ku jiro dhan waa ogna maxaa annaka korka naga saaray beesha reer sadaadaana maxaa korka naga saaray
soo ma ahan cadaalad daradii maaragtay 20 iyo dhowr ka sano ka hor jirtay ma ahan in anaka nolgu anaka masakiina oo aan hadlin qof reesada maanta intuu meel soo istaago ana reesada ma dhaw dibkaasa nalagu haya ma dhaw waad aragtay buulaha oo in maaragtay ay ku soo duushay Kenya ku soo duushay oo dhahday magaalada bartankeeda anaka haafle oo shacabkii iyo haweenkii iyo dadkii masakiinta ahaa iyagoo maaragtay dhagaxyo iyo qoryo wata sidii inay Falastiin joogan inay kaarayaashi la hor istaageen soomaalina garan naam marka walaalayaalo waxaan idin ka codsanayaa iga raali ahaad waxba iga dhex galay marka walaalayaalo insha Allah ta'ala waxaan idin kula dardaarmayaa dhamaantiin inaan iska qabanno tuugta afku dhiglayaasha waan ilaahay ka baqayn tuugta afku dhiglayaasha waan ilaahay ka baqayn oo maragtay min raas casay raaska booni fadhi oo u bartay maragtay dhiigga dadka Soomaaliyeed afka ku wata aan iska qabanno si midaysan anugu istaagno dawladdeena aan u taageerno maxay ahayd aan iska qabanno tuugada wixii dawladda ka qaldama maxamed abdullahi farmaan nin la fahmi karo wuxuuna keensada oo la shaqeeya oo maaragtay u ah ra-iisul wasaare wadani sharaf leh oo codkar ah oo maaragtay jecel wadaninimo iyo soomaalinimo iyo horumar jecel soomaalina garan maaragtay qabiil qabiilka intaa iska dayno oo ilaahay aan ka baqano oo aan maaragtay aan soo ceshano midnimadeenni aan soo ceshano soomaalinimadeenni aan dawladdeena taageerno aan dhexda xiranno meel kasto ay maaragtay dad soomaaliyeed joogaan wixii dawladda ka qaldama dawlad sidii loo dawlad wax waa ka qaldamaan meel kasto adduunka dawlad joogto tan anaku hadda aan ku noolnahay baa wax ka qaldamaan wixii ka qaldamaan si diblomaasiyad iyo aqal iyo qalin iyo buug bay maaragtay bay ku xalistaan dawlad maaragtay la dhahayo hadday wax yariista ay tilaabo qaado qofku markuu hawl qabanahayo waxna waa u hagaagaan waxna waa u qabsoomaan runta markaan ka hadalno markaad aad maaragtay aad wax qabsanaysid waxna waa ku hagaagayaan waxna waa ku qabsoomayaan soomaalina garan laakiin dawlad la leeyahay maaragtay seebay wax u qaxbay qaladay hadday wax qaladay mijaha aan qabanno oo aan ridno oo aan motion ku keenno dawlad la leeyahay oo dawladda Soomaaliya ahayn ma jirto shame on you dadka waxaa sameynaya shame on you shame on you qof kasta oo ku sabab qof dawladda ka soo horjeeda dhibka aan soo marnay rafaadka aan soo marnay barafka aan ku dhex jirno shisheeyaha aan joogno ilmaheenna kala daadsan ilmaheenna xabsiga ku jira gabdhaheenna kaniisadaha seexda rafaadka meel kasta badaha aan ku daadsannahay meeshii aan maaragtay wax noqon lahayn at least aan sugi lahayn intuu baasaboorkeena shaqaynayo oo aan adduunka la safanayno dadka maaragtay aaminsan maaragtay oo danaha goonida ah iyo doolarka halka shaqsiga qofka ku eeg oo aan soomaali oo dhan gaarayn qof dadka aaminsan ilaahay rabbi subxaanahu watacaala waxaan ka barinay ilaahay inuu naga qabto haddaan qof wadani ahay oo ilaahay ii jeedo oo qalbigayga ilaahay u jeedo oo calooshayda ilaahay u jeedo ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu naga qabto siyaasiyiinta doolar qaasayaasha oon ilaahay ka baqayn cidday rabaan ha u dhashaan oo midkii xala hadlahayo dadka masaakiinta dusha ka saarahayo lahaa annakaa wax weerarnay lahaa waa la kala kilaynahayaa lahaa ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu naga qabto ilaahay waxaan iga raali ahaado qofay soo wacay walaalayaalo marka waxaan idinkaga tegayaa midnimo walaaltinimo maxay ahayd maanta ma u malaynahay qof mareexaan ah cidduur meeshuu raba had joogee niyaddiisa inay ku jirto maaragtay maanta hawiyo ka caarso inay niyaddiisa ku jirto dad baa laakiin soo geliya maanta mareexaan baa caarsanahay oo hawiyo ka caarsanahay niyaddeenna kuma jirto am sorry dadka aaminsanow iska saara dadka maanta habar gidir baan ugu jeclahay aniga been idin ma jeegayo habar gidir baan ugu jecelahay waa dad wax lala qabsan karo waa dad wax fahmi kara say u badan yihiin waa dad midnimo jecel laakiin dad baa waxay rabaan maanta filin inay nagu bilaabaan oo dhahaan maanta tamarexaan waxay rabaan inay caarsadaan wuxuu u yimid inuu caarsado sidii adeerkiisa oo kale wuxuu rabaa inuu caarsado soo miinaa garan muxuu ka caarsanahayaa wiilka maskiinka ah muqdisho ku dhashay oo maraykan ku koray wax ku bartay soomaalinima geysay hamar soomaalinima jacayl baa hamar geysay maanta inuu caarsado maxamed cabdullaahi farmaajo uma tegin xamar madaxnimona umuu dooran qayrana umuu keenin laakiin inuu soomaaliya soomaaliyadeedii ka dhigo saboorka buluugga ah uu maaragtay shaqeeyo calanka buluugga ah oo caadka aan lahaynna cirka iyo xidigaha uu saa uga belbelo baa xamar geeyey soo miinaa garan walaalayaalow yaan la isku keen dirin dadka siyaasiyiinta ah oon ilaahay ka baqayn oo caada qaatayaasha ah oo isku keen dirahayana kir aan iska dhahano kir min raas casayr iyo raas kambooni yurub iyo maraykan intaan isku xiranno gabdhaha soomaaliyeed iyo ragga soomaaliyeed oo sharafta lahow aan iska celinno dadka qabyaaladda saacaddaan nagu celinahay 1991 nagu celinahay
ما انتقل إنك قاعدة وحبرت محي هاي دولتي ندستة وح الله على وحي من نمط الصومالية كسر شيء ذن كر أن دهنا كر أن دهنا وأن حبسية يقعد دير ولا على يالا وأنت أصلاً إذا كجت جاي ضد بيسوع وعاية أنت أصلاً إذا كجت جاي وأنا إذا سلام هيا وح الله على وحي أتك معركة عقلية وفكرته أو أدمارك تهيسان يجوا سو جود بيا بيج كيجان أما فيسبوك كيجان أنت بدل دتك تليفون كي وي هايان إيسو شيغا وحا أن أغهر تيغي كارنا سياسيين تعارقا طياشا أو أن إلهي كبقين أو ربان إنا إسكو كين دران أو ربان إنا إسكو كين هور كينان أو دولة دمدة ديدن أو من نمدة ديدن أو عالن كبلوك جاها إنو شقية ديدن واد أركتين ما أنتو أن أفياشن كيني إيها وديني إيها ودن كيني إيها معناها تلابة دوان أكسن أو أي ما أنتو مضحذي أنو قاعدة إيسو وان باي وانا أولاسعنا لكن تطبع وحي ربان إنا عيد انت كورغان عاد ساران لكن قرح ذا سمانتا حدقها ساران يا عيد يا عاد ساري كرا نوان ساسو كلاي دولة دا صوماليد مانتا لمتا سيدا إفكا يا قرح ذا سي أموري سا صوما ذا قران دولة دا صوماليد نصومالي باد دورتين قال وحي كقل دمان أيضا لغو إيضاين إياه وحي أوها قاقان أيضا لغو أمان إياه لكن ناد إن قبيل ناد قبيل ناد قبيل مر لباد يا مرصد دحات وحن عيبين يا وعن بارين يا وكسه هرتشيدة نكي ما أنت يري وير الكاس وح كدم بيجي بشر سري أسرع من ده كدم بيجي توج من ده أسرع كدم بيجي توج من ده أسرع كدم بيجي لكن ضد مساكين إنه ما رح قصت معهن عادي عاد بدون ما هتسنتين إلهي رب سبحانه وتعالى هيدن حفظيه وأنا إذا سود وين هي ملك استوت شوكتين وأنا إذا كقاضي هي وح الله على وحي وأنا يوناق أما وحي أنكو قل دمي أو أدمارك تي أدو أركتين خلط waa diga si xikartiin anuu waxaan ahay qof midnimada jacal waxaan ahay qof Soomaalinimada jacal waxaan ahay qof calanka buluuga iyo dawladnimada mar alla markaan arko ciidan Soomaaliyeed oo ay ku qoran tahay maartii ciidanka xooga dalka Soomaalida wallahi been inaad idin sheegayn ilma ay qabata heesaha ma dhageysto laakiin heesada aan dhageysto waa heesta calanka ama waa heesta ciidanka Soomaaliyeed marka uu saaran yahay oo maartay ay match gareenayaan oo socdaan waxaasna waa aniga wanaag aan jecelahay Soomaaliya la jecelahay horumar aan la jecelahay cadaw ba maanta aflibaax ba maanta wadankeenu ku jiraa aflibaax ba maanta wadankeenu ku jiraa manana la rabo inaan horumarno waxa la rabaa ciideena iyo calankeena sharafta leh iyo hawadeena macaan oo aan maaragtay kuleelka iyo qabowga u dhaxeysa cid kale maanta inay maaragtay ay ku naaloto ay ku raaxaysato anakuna barafka maanta meeshaan maraayo wallahi billahi naxdin baa idin dilaysa meeshaan maraayo barafkeeda waa yaabaysiin barafkaas aad ku dhimanaysaa daqiiqad ma taagnaan kartaa shalay taaniga gabar aan walaalannahay baa ma xafada halkaas soconay oo maartay u jeedaan kala hayn u soconay wallahi billahi naqaskan nagu dhigay adinkuna waxaad haysataan hawo sharaf leh dhul sharaf leh bada sharaf leh meel walba sharaf leh baad haysataan markaas aad ka cishan laadiin cadawga markaas aad garan laadiin wax saqiirki garan hayaad garan laadiin saqiirka gabar maal dhawayd hadlayso Soomaaliyeed waxay tiri waaceboobeen bay tiri maxay ahayd madaxdii iyo maartay siyaasiyiintii Soomaaliyeed dumarkii caruurtii markay fahmeen ana maanta Umu Sufyaan ah oo aan maanta siyaasi ahayn baa maanta fahansan siyaasiga Soomaaliyeed oo yiri maaragtay maraxaan baa ka dambeeyay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la maaragtay la weeraro annaka ka dambeynay I'm so sorry waa ka xumahay aad baan uga xumahay aad baan uga xumahay aad baan uga xumahay naag baa waxay tiri baa la yiri een maxay ahayd wiilkeedii ba intaas oo sanay korsanaysa u hadli waayaa la yiri markuu hadli waayay ilaahay iga hadal si ilaahay iga hadal si ilaahay iga hadal si say u lahayd maalinkuu hadlay oo wiilkeedii hadlay bay waxay tiri ilaahay buu wuxuu yiri hooyo aan maaragtay adiga aan ku tago markaasay waxay tiri ilaahay iga aamusi ilaahay iga aamusi maanta ninka mareexaan oo hadlo ugaaska sheegtay oo ilaahay naga ka aamusi ilaahay naga ka aamusi ilaa uu naga ka aamusa waxa ka yeeray wax maanta qof islaam ka yeeray ma ahan qof dad masaakiina maanta madax goosatay oo tiri anaka ka dambeynay anaa tala maxaa ka yeeray kale lacag afkiisa waa ka muuqatay inuu lacag qaatay oo imaaraadka lacagta lagu sheegay soo daldashay laakiin waxa kale tala macabsiba ka keenaysa maxaa ka keenay ilaa iyo hadda waa yaabana I don't know kale ma I don't know waa soo ogaan doona marka walaalahayow anoo yidu wada jecel oo idin soo wada dhaweynaya midnimo Soomaali nimo dawlad nimo wax aan ku weynay waa wallahi iyo billahi iyo tallahi inaan ku heleynin reer hebel kuma heleyno midaasuna waa la ogaaday inaan ku heleyn reer hebel soo minna garan intaasan idin kaga tagayaa
وانا ما هتسنتهين وانا كحو ما هي انا وحنا اقسن ما انت انا ادين سوغل انا وقسلا اسماعيل كالكا تشوغان ادين سوغل اتشري قف كستا الصومالي انا واتشعلها بين ادين مشيقا هي قاسة وليبا قبلها الصوماليات بانشعلها بقول كيب بقول قبلها الصوماليات عد اي مكلا لهن او اي مكلا سوكيان او وادي جيغا او والفها ايغا او وادقان كيغا او وادبر كيغا او صاحيب بان لأهي سو مين ناقران ويلاشونا ايغا مفوغا لكن ويلاش السياسيين بضان باكو تشرو حن حن رمتي او انشعلان صومالي يدن تيضا يدد كيضا اني كشقيان مركب ما انت وايدين فهني وايدين فهني سياسيين تصومالي اذا وان اذن فهني وانا اذن كششينا وانا اذن كسوكينا وحا عاد سمينا يسين وين نو وين نو إلا وحا إذن كيرتي ما ركتي إنا بهذان صوماليا مرتبات كتهين مقدشة مرتبات كتهين إلا عاد بهذان با إذن كيرتي حدنا وحا إذن كيرتي إنا بهذان وحا كدن بي ويرركي عبد الرحمن عبد الشكور باش السدق شايم عن يو شايم عن يو عد دير يعد قابن بار أهرين تاكود هيا عد دير يعد قابن ويلكي يروها يانكود تاقو بون نقدا نينكي مريحانو ما انت سوا هادلي ميت كلاو كهر رئيان هوق يبع بو شيغا هوق يبع كلاو انا هل كان كسو انكستو كاس لكرباشي ون اوغا هاي او انا هل كان كسو قادين كنا ما انت انا كرباشي هاي انا اقاكو كرباشي يا انت الامدا يا انت عقلي قلوه الصومالي يادو شرفت له سو مين ناقرن ولا ليالو وايدين سلام وايدين سلام ايا وايدين سودو وين ايا صومالي قول بانو رجين ايا علن كان نهرو مر بانو رجين ايا إن شاء الله تعالى وحن إذن كجت جيا صومالي نمو مد نمو إن هدان ما أنت عن قاعدة نوع علن كله ما أم لينا هي إن صومالي نمو وحن كهلي إنه كهلي إنه واحد صومالي نمو كويد أم ما لينا هي إن تريره بالكهلي إيشو أم ما لينا هي جروبيس يا كحيس إن كهلي إيشو وحن قول كجاري كرنا وحي قل دم ويل كي هسا وحي ير وحي الدماء الدماء وحي الدجا الدجا من نما عن ضون هذا ولا على تنما عن ضون صومالي واس وضل ليس almost sodon sano ku dhawaad baan hub isu haysan oo aan isqalayn oo la isjarahay oo qofka waxa lagu dilahay ay ahayd waa reer hebel reer hebel hadda duugi weydan wallahi inaan heer gaarin waligin heer ma gaaraysan reer hebel hadda duugi weydan waligin never heer ma gaaraysan somina garan reer hebel iska duuga reer hebel wax nin xun baa ku jira oo nin fiican baa ku jira oo tuug tuug dhalay baa ku jira oo qaaim baa ku jira oo sheekh garku halkaan marahayo sharaf leh baa ku jira oo wadani baa ku jira reer dhan oo dhigaysan macnaha humaan korka lagama saari karo absolutely reer dhan oo dhigaysan oo cid kasta leh oo rag leh oo dumar leh oo maxay ahaa doqon leh inaad ceeb korka laga saaro oo reer hebel baa weerarkaas qaaday reer hebel baa arrintaa u haysanaa reer hebel baa dowladda duminahaya reer hebel dowladnimo ma rabo aan ka korno dadka midnimada jecel oo walaaltinimada jecel oo calanka buluugga ah oon caadka lahayn oo cirka u eg aaminsan oo jecel inay babiyaan oo igu soo biira waxaan u istaaga halgan been idinma sheegaya halgan baan u istaaga midnimo iyo ceebayn tuugada inaan fahansannahay aan u sheegayno tuugada tuugadu dhashay cidday rabaan ha ahaa taleefannaa isoo galahay walaalayaal raalliga ahaada insha allahu tacaala aniga laftigayga mashquul baan ahay safar baan ahay meel baan u yara socdaa waxaan idinka codsanayaa in aan ka midowno dumarka soomaaliyeedo iyo ragga soomaaliyeedo caqligalka lahoon tuugta ahayn oo caqliga lahoo wanaagsan oo wadaniyiinta ah oo inta caqliga lahoo waxaan idinka codsanayaa inaan u istaagno midnimo soomaalinimo walaaltinimo dadka ceebta wada oo qabiilaysiga wada oo rabaan inay qabaa'ilada soomaaliyeed iska hor keenaanna inaan iska qabanno qofkuu raba ha ahaado ama daahir calasow ha ahaado ama maxay ahayd mid kale ha ahaado ama quumayada meeshaan timaada quumayo weeye caasiyad ah xaggee lagu arko qof familkiisa wax ka sheegaya walaalkiis la soo kala xudumiyey oo hooyadeed iyo aabbaheed dhashay naagta ka xishoonweeda dad baa caqli u waraysanhayo waxay leeyihin kaalaan ku waraysanne dad baa taas caqli u ag fadhiya kaalaan ku waraysanne keelaan ku dhagaysanne haye maxamed cabdullaahi farmaajo muxuu yidhi markaas la ilaaha ila allah maxamed rasuul alla ma reexaan oo maxaad ceebowdeen innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun hooyada iyo aabbaha qofay dhaleen oo maaragtay ama ha xumaada ama ha samaada hadduu qofkaagu waalan yahayna waa la xirxirtaa hadduu qofkaagu uusan waanlayna waa la toosistaa midna ma ahan markaasay daahir calaso u oro
هبلايا كلاور علي كلاور كاسة جبر انت الله يابتك كترنا هاي ميال قدرة يا إسلامات بقى انت الله هذا شيء وشرف له بقى انت الله هذا شيء واحد ان هذا ميال قدرة يا مسمها كعقل دن مركاسة يدنا واحد كتر أنا قال لي ما أدري ولا يا دوش يا كتفلنكا نرير كيسكدو عصيد إن عطاي واسو فور وون كعقل دن واسو قاعدي عصيد إن عطاي ورير كعقل وانا كتر سن أو واهور محمد عبد الله يفرماتي حاس كسي كعررين أو هرسطة هاي هرسو أو أتربت واحد وسقي سوا أوجه صار ما هذا قرن لكن حلال عليك حلال عليك ما استاهش دين اللي قلها هذلو ما استاهش دين وحلقو شيءه وركع علاج قال عني قال أفتر كينا كهذلو ما هاي سببته أه وحلقة هذلو قف كأن منتل كأنك منتل أه ولا الكذ هو يدي أه ولا الكذ دو حنية هاي نانو يحنية هدو سنية هاي نانو يسنية هسا أهات ما أنت نصيب درة هذا أدوه وكل هذا شيء محمد عبد الله فرماتشو وأنا قارن عدو كجارين وودلني ما عدو كجارين وانشرف عدو كجارين بعد ما أنت عايدي سأو بين أه مربع ما واحد إذا جبنا شو ولا على أنت مسكح دي والد واحد بقى تصطيب النكا شو ولا على الكاد وما بقى بتاع واحد وقبت عن نجور سنة بس ما بتوع واحد مرك قاعك ويلاقي هنا يبقى كم مصير سنة دماشيد أو أيضا صنف طبعا سيدي سواء وربطه والله بالله إلهي ما نكون دارت ما راح يصير جبنا ويلك من اللي ما يكربت إلا واحد روا بيعبي والله إلهي بان كدارت والله يابا مصير كناكتا كم مغضا واسحراني واخمية واك عنو ما بدنا قيستي لك وحيارو ما لبان ما الموضوع الله يابنا من دهي وحا من دهي غا ما لسوان بدو فكي سو ماذا قرن I know وحا تهي I know إنا تهي مارك تي وحدي ما تي إنا تهي واقو غاني ما نكو قدن بابا هي انت اسكبضا شرفتي ذا كوين لابل كاغانا مئيه لكن وإدي بيسا قف شرف لي أضو حبك قادي كرين لبه وحالين إن أنا قوم بالله كرته. سو ما نقرر. أديكوا محمد عبد الله فرماته كل هذا الشيء. ولا في نبرعة أم رحويني سو ما ليه. أو هل يي أعضو كل هذا الشيء إن أنا معركت. عيبو صلاحين أسميز. إن أتراخدو. I'm so sorry. I'm so sorry. Shame on you. Shame on you. And وحكى له shame on you ليه هاي نكاس. محي هاي بنت النجاشة أو دمبي أنا لهين دوش النجاسة أصلاً عدنا وحنا كلها shame on you. إلهي هالنجاكين قبطو إلهي هالنجاكين قبطو إلهي رب سبحانه وتعالى هنون هدو إذن كنت ترق علينا إلهي هايدن هنوني قواتنا الشرفت له أو فنانده أو كتري محيق هايد ولا علي وحانو عادكا ما بقى هنه ميال قدري يا قبادة كترينا وحي كتري عنيق الله يمدره داتك يقان الله يقو مدره ولا داتك واكي هو عادة داتك أتكهد ليسو يا واد داتك أتكهد ليسو who are they أنك دادنو متت شاقتن أهما شاقنن ما إنا عبد الله فرماتنا متيد شجع طيها يعني شجعني نايا هن شجعني إنا عبد الله فرماتنا متيد فرماتنا كمرد لين واحد هاي شجع تصو سحي صوت لما تي أو أندمير لهين أو وعلن عصيت أه إلا قرن ياتها سو ما هذا قرن هو يدا الديريسي ولا عليه الديريان خيره هذا نبنا عنك كأ أو نريرك كسر عضاته نريرك كسر عضو سو ما هذا قرن أنا قوان هو يدين أطلين أباها ينطلين أو أم ذحوين إيهي محمد عبد الله فرماتو أم قوره عدي ما أنت حبتك صورنا علينا وإساقت دقي لها سوى ما أنا قرأ أذيقو أو ما أنت إتو ما ركتي عراشة أبنى إيهي ما أنت لمدها هي حتى إسكو أبن ما أهل لمدها هيو عراشة أبنى إيسا مركاسي قبادك الوحي كو عايسا دقنما أيضان الله لا بنتي أو إسكو قريسة أوكيالي إيو ما ركتي فريم أي صوصة ما يستي عدا إسكو قريو الله لا بمي markaasad waxaad rabtaa inaad ku caydo gabadhii miskiintahay oo ku toosinaysay oo ku dhahaysna waad qaldan tahay istoosi ku dhahaysay baa waxaad leedahay ma aragtay een waa iga weyntaha habar baataha I'm sorry waa ka xuma wax runta ku sheegaad weydi runta wax ku sheegaad waa laga xishooday waa laga aamso hoos baa wax lagu sheegay dad tolaha kula soo hadlay tolki baad maqli weyday ajalada inta laga duubtay say u egihiin ana og ada ilaahay ada isla og baa waxa lagu yiri naaya halka ajaladaas lagu hayn كبدا يسوع عي دتك يسوع ولا ليالها يسوع عند الخير مركو دي يقو كرسي لا يمسوع عني don't call me please don't call me هاي يسوع عندنا دتك يسوع عي your life بانكو ترى وادو شيء الدين هاي يسوع عندنا مركا إن كمدن باب هي أنت أسكب بدن عيب وعيادة يدش كسر أنت هاي نعرض وعيادة يدش كسر أنت هاي كي هو عيادة دي عبه هذا الشيء حدمه سعيلا ترى يسا أيضا من دعرادي سعراشة كلها تيرتا مرة من دعرادي ذينا فرحة قشطو I'm sorry إنان حتى اسكوا السقيو عن صوحة ذا القاعدة ضدكوا اسكالوا ذا وين يهي إنان أنا شرف له وأم سفيان إنان ما أنت يتو لحد له
معهن قبر عاريات هو يلاي حال كده أجي هاي وكهم هاي لكن ما تجو وهلا يري ما تجو ماشى أتربتك وقمسمه ما تجهدوك وقبت بها بعد لذا وهو عم سوافير إنك استوى وين بدر وقنو ضي أو أي كسر به الدانتو أجر ده هذا أيكون ما أجيس ما ذحر سوماليا ده أيكون ما أجيسه إنك استوى كسر به قف معارض وان نقطة والعلك أنا معارض وكو كرن قنكرة لكن وهي أوده أنت أتك تربتي سما أنت إنك كسيح حتى هداي والدنيا تاعي روش أجيسه نبتي سأنت كسيح حتى وحقة كجش ودماشي حقة كجش والعلك حقة كجش وحقة كش مس ولا لا سدائية ولا لا سدائية أنا أبي كرا ما أنت والعلك هو يلا معاند الشيء بان ما أنت أنا وسوق أقولي كرا والعلك هو يلا معاند الشيء سوق ميان أقولي كرا نو أبسلودلي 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 أنت نبت وقص يحد وحقة كمر وحقة كمر وحقة كمر بعو هديرة ولا السدا يسدا ولا السدا يسدا ولا الحقة وحنا أمرها هي لا يا لكن والعلكي واتوك والعلكي هو يلا يا باي ما دري واتوك إزكا خبطة لا إله آخر السمان بقى اللي قلت له آخر السمان بقى اللي قلت له قف والبو سبحان الله وسطك قبصه وسالب بست ما أنت وأقول ترى قلنا سمينا قلنا مرك قف والبو سبحان الله سبحان الله والحمد لله قف والبو واحد كقرطة قلني يبوك قلني يبوك هو يبا ينني ده الشيء برا بها يسكد يا هو يبا معان نني ده الشيء ما أنت إن أنت سوق أقول عن هذا ساسة هذا ساسة هذا ساسة إنا منتل تهاي منتل إنا تهاي مديدين منتل ما أنت إنا تهاي ناتس مس مس مسكورة عدين منتل إنا تهاي دم شديد شرف كم مظن أو ولا المها إيه ده أتهاي ده الشيء أو شرف كم مظن ناتع عبت هذا أسوأ استأكتي أنا جو الصومالي محمد سكوجني معنا جيت كقرنكي قرنكي ما أنت سينب حبض لجوس أهدي واسكت لجلها sababto aw qaranka Soomaaliyad hooyadiisi way ayadoo dumaashideedi koobaad ah ki hooyadeed iyo aabaheed dhaleen oo laga soo xudumiyay ayadoo u dhaxday maanta inay ceebteeda soo faafiso adinkuna in badan oo adinka kamida oo ma aragtay sheekta ma aragtay qabiilkeedana aad ugu sacbisaan oo tiraa idil farmaato I'm so sorry, shame on you shame on you والله أو بالله أو طلها أنا الصومالي ما أنت الله شيكته معي أهيد زينب إن أنا حبطت سجد قلها سببته أنا إما تشاه عبت يضو أنا إيطالة وما رحدي الصومالي ودو ماشري وولا شيء إن أنا عبت يضو فافيو I'm so sorry وكهما هاي أدبان وكهما هاي أدبان وكهما هاي وكاح شوني وكاح أمسني وكاح شوني you never stop سمعنا ديدين عبتا إيا وسقدا إيا نتشاسدا إيا بوصنيرادا إيا وسقدا فاتشيني سيدا الله فرشي يسيفي عن بانون نقانا أفسو مالغان واكابا دينا ما بتقانا ندقو سيدا الله هادلو وحي وحي لا لا وحي كتري وحا عطاي فعي متير إيد دواد إيقوين تاب هادا عنيغان هادا إيقوين بالكشيكي هادا دود دوب مي أو أنكوتي أدنو أوكيالا إسكو قرية مرنا فيورا إسكو قرية أنوك فيورا ياش إسكو مقارينو soo maada garan ba waxaad leedahay gabadhii ku waanisay inta life ku soo gasho ku waanisay ku tir waxaad sameeyay waa qalad waxaanan ogahay daahir cala soo inuu ku dirayo ee iska daa waxaad sameeyay baad iga weyntaa waa runta xamarna waa isla daganayn waa garanahay waa nay garanaysa acaladaan ka ahay acaladaha dad ka haysamayada kala jicil shidaasan keer dignitygeeda iyo soomaalinimadeeda iyo mowqifkeeda ay ka hadashay waana ku sabootsana soomaali oo dhan baan ku sabootsan laakiin adigu waxa tahay qof is soo qaawisay oo qaawan oo hal shay qabin inaad asturanta isku qabtaa laakiin isma asturid waad qaawantaa calooshaadaad maalin walba ka sheekaysaan shame on you baan ku iri calooshaada iyo midhicirkaaga saa u qodataa saa u qodataa midhicir cunto saasad u qodataa saa walaalkay oo yaday macaan dhashay abdullahi farmaajo ama ka sadigi saunta inna lillahi wa inna ilahi raji'un waligaa qof kula mid ma arkin adduunka noolahay intaan saarna jirahay joogahay walaana u arkin qof kula mid ina farmaajo maba tiid ina furuq baa lagu dhahaa saacada laga bilaabo ina furuq baa lagu dhahaa allah ana walaalkay ka sheekeyn I'm so sorry haduu qaldan yahay walaalkay waa u tagaya hadaan ku mucaaradsanahay walaalkay waa u tagaya ولعلك إنا سوق أقوله بل إسكدة ولعلك مذحوينا الصومالي هذا شرف له صومالي محمد وقبيل كسترع دورتي شرفتي سلقو دورتي ودني نمدي سلقو دورتي كرتدي سلقو دورتي أقانتي سلقو دورتي إنا سوق أقوله
حلال علي حلال علي قباي معانتو حلال علي I'm so sorry I'm so sorry وحبضن باكا هشوري وحبضن باكا آموسي ما انتي تواح اللين كيغو كسوغلي هاويانكي مريحان وانتي اوكي يالها سوقاتي انا عبد الشكورة هورتي سافري سولا صودري انا عبد الشكور انت العكت السيير هذا لو ايه هذا انا عبد الشكور وقص لهي واسقن انت كقدبه هاد ليري انك مريحان نمدلين الله محاد انا عبد الشكور ومحاد قبتها قب قب ده شيء محاتها هل يي هبر قدر اه وعير اه وهبر اتشي اينا طيب انا كو قرسن مانت ساد ضعف دنتي او بيل شيغان هيا انت كسو استاغي او تري ورساد ده او يري يا سيدي يا نورتي يا يري بعد هذا أنت كذب هذا شاطرين نو أنكم رايحين نملاين نو أنكم رايحين نمسويرين بعد هرتيسة أنت بس طالت سوق على تمرة حكى جرعة داو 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 نسب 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 سو ما هذا جرن إن واحد كوسو جب جبيني يا أفتر أنت أسود دم بقى إلهي بن هرت أقول نخوني يا وحي أن كدم بابي عيل بقى كياني واحد شعل هاي سو ما على النمو Somali nimada wixii ka soo horjeedana waa jacla waa ku bilaawday waana ku xiraya wax allaah qofkii Soomaali liman naba Soomaali ween ka soo horjeedo min niman naba calanka buluuga ka soo horjeedo culbaan haddii inta nabtahay anuu culbaan kula Soomaali garan walaalayaal waxaan ku soo gabagabeynaya dawladdeena aan taageerno ayana magac ku helayna waxaan Soomaali nimad ku weynay oo aan midnimo ku weynay oo calanka buluuga aan ku weynay wa wallahi oo billahi oo talaha inaan reer hebel ku helayn runta hadaan idin sheego reer hebel kuma helayn waxaan wax ku helayna waxaan wax ku noqonayna waxaan dadkeena ku aruursanayna waxaan danteena ku garanayna markan calanka buluuga aan ka dhigano halka ku xiranno sidii ayaanta dhaweyd markii dadkeena la qarxiyay oo aan u wada istaagnay oo dadka badan naga dhinteen aan calanka guduudan halka ugu xiranay calanka buluuga intay Soomaaliya ka xoroobayso oo aan ka horeynayna daba dhilif oo aan ka horeynayna hawayaan oo aan ka horeynayna mid la soo adeegsaday oo aan ka horeynayna imaaraadi inta lamid intaan ka horeynayno calanka buluuga halka aan noogu xirnaado calanka buluuga barta aan noogu xirnaado midnimada aan ka shaqeyno afkeena xoogeena lacagteena intaba aan qarankeena ku difaacanno sameynna garan qabiil goorma ka tagna waxaan ka tagnay ilaahay baa waqtigiisa waa ka tagna intaan islayn karnay waa islayn intaan isdili karnay waa isdili reer hebel hadduu sharaf leeyahay waa aragna indhaha waa saarna waana ka qaadnay waa nimanka hadda reer hebel lacagta ku raadinayo reer hebel annagu waa iska dayne Soomaaliya waa hor marta caaday maraysa caada caada xidigaha maraysa sameynna garan in waxaan ka codsaraya ummada Soomaaliyeed minimada inaan u istaagno madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena dabada inaan qabsano dawladdeena salaan sare inaan u taagno salaan sare inay saa kulliye noogu taagnaanayso sababtoo ah maanta ceebta madaxweynaheena ku dhacda wajiga xuma kasto madaxweynaheena ku dhacda marwadiisa ku dhacda ra'iisul wasaaraheena ku dhacda ra'iisul baarlamaanka ku dhacda madaxdeena dhan ku dhacda annakana waana soo gaartay muraayada wajigeena ku xiran way qarankeena فاشهنا واح كهران واي سمينا جرن أن دفاع عنه قبيل كي أنا أنا لجو أبو رح يوحي هاي وصو أرجنا وسرد دمن ما حنك فائدنا ويلدن تي ويل مارك تي لجو رعي ما هي هاد ويل شرفت لجا قاري قرن دمي نلا في قضي عرب لام يبر برسن ما هي هاد أم بلاس الآن ما هي هاد أيضا الآن ما هي نقاطير الآن وح برش الآن أنت قرن وح حنك قاعد نرير هبل reer hebel ba qaran ki qaatay reer hebel ba hebel li hebel li hebel meesha xidigaha ku sharaxay reer hebel ba sidaan noqday reer hebel kullay markuu reer hebel xataa noolaayo xidigaha dadka lagu saxay xataa waxbaan helayna annaku waxbaan ka dabal bulfaneen qolaa qoladi markaas haysatay waxaad rabtid oo ilaahay uga baqaysa samee laakin annaku waa inaan kala dambayn iyo stability iyo dawladnimo helno qoladaana marka haysato wixii adigu aad ilaan qabiil Soomaaliya waligaa kama weynaanayso qoladii ninkii markaa madaxweyne ahow ilaahay rabbi subhanahu wa ta'ala dadka uga baq Soomaaliya qabyaalad iyo qabyaalad buu u bixinayaa waligaa ka weynaan mayso laakiin si aan qaran iyo kala dambayn u helno madax alla madaxdi haysata waxay rabtaa ahaatee aan ku daban daba istaagno oo aan ka dambay diinta islaamka aan faraysay inaan madaxdeena ka dambayno inaan qof walba madax buulee madaxdiisan uu ka dambeeyaa inaan ka dambayno salaan sare u saarno waxaad wax ku tahay markaad wadanka ka dambayso salaan salaan u saarto waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan midowno inaan walaalowno xumaanta hal meel inaan uga soo jeensano
دتك حمانتا ولنا أنكو قبيل كستلة وأن هالقبيل أهين إن كطفنون دهنا وكوتشدنا وأنكو أرجنا نغفريسو وكوتشدنا وأنكو أرجنا نغفريسو إن شاء الله تعالى أنت صار وقبل حيا وأنا يدين سود وين هي إلهي رب سبحانه وتعالى أنا هيدين حفديو ولا راهي أن وضت شعلة هاي والله وأنا ناقصنا وحلا واحد يسوق قرتين مؤجي شنا فردو سأل الله يدين جيو قال هذه حناق يسوق قرتين ده واحد يروح حناق لا يضيع شيء قدونا قالدي وح وناد إياه مجيسي إياه وأنا إيسو قرتينا وايدن كقاعدن دونا وأنا آخرين دونا وأنا إيدن سرد وين هي إلهي رب سبحانه وتعالى أنا هايدن حفديو أنتي هرا دوان حناق سرا رنتي حقيقة ما في قبل هدا سول داون داون وأوتشي ذا ور إيفر أباي واحد داون كوسو قرت إيسو قر مرك وايدن سلام يا وايدن سرد وين هي إلهي رب سبحانه وتعالى هايدن بركيو حناق يجنا كره على هذا سببته أه واسكا عموسى واسكا عموسى واسكا عموسى مر بعض واحد أركيسا وح دقريقة ماشى وقدم بيا واحد أركيسا وح كوجينة يا هل مر قرحي صار أركيسا مرك ولا ليال إن شاء الله تعالى سدى سنور نقنيسا سدى إنك مسج كي جي إذ الفرماتي إنك سدى مسج كي وجارو وحنا ذكوع السنة نادي جارسيسان إذ الفرماتي ها أوجاتو ما أنت إنك يتحي ها إس أوجاتو قف كي عايز يو دولة ده حتى وحوي كشيء غير تجود أهان لكن إنه ولا الكيد هو يده ده شيء وح كشيء كتو أدينكم مكوسة بوت سنتين إلهي بعدين كداري ولا الكا هو يده أبها أي دلين أو أدناس إسلام نوكتين إن أدو حكا شيكتو أدينكم هدات كوسة بوت سنتين يا سوقرا I love you too, Abai, Ma'at, Basra. Abai, wahabaka marhaba, wahabaka mashiyag, shamso. Marihan anaba ahba, wahabaka mashiyag, humano umakura, sharaf badan. Gabada dahi, sana marihan ma'at karabta. Tadki qabil ba lattagay. Midba wahi iso qortana ma'at marihan karabta. Wahabaka marhaba, Abai, Ma'at, wahabaka marhaba. والله أبا معانت وولاشيس أبيس يهو يدي ساد للي أبيس يهو ولبا إنا إسكوحي جيم بارم إنا إياد كوين تاي بارم ملاي والله بالله وولاشيس أبيس يهو يس دلين والله واعب هداد كرة عسنتهين قف كستهاء هذا بل إسكدع عناك مدحوينهين إسكبر دعف با متليهين عناك نمتلي إسكدعف مدحوينها الصومالي إسكدعف حقا ديك قف ولال كيس أبيس يهو يدي دلين ماركت وقلها يسوقة ووحوس يهي وحوس رحين بكشي يغا مكون رع سنتين أذنك أني سواكو السلام بالله الله قرفايا بالله وح بضم بالله آموسي لما آموسي آموس واق دمات كما يرى هذا الله كاعفي أباي كما يرى كما يرى ودي ذا تاس نحن عبد الله فرماتي ويل يروى حقاي وغيرته فرماتي واستحرين يا واكن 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 دو سحرين من القرآن سارت ووالال كيري what the hell anyways وامتحان اكزاكتلي يا باي معناتا امتحان واي وبح وكسلامه يا حبيبتي ان ولا ليال والله بالله الهي بان كدارت قبيل صوماليا وقبيل والله كجعلها ما جيرتو كل قبيل كاست لف كاست صوماليا واجعلها لكن وحن اوغه لف كاست قبيل كاست صوماليا انو ودني كجيرو نين وناكسن كجيرو لف كاست يا قبيل كاست صوماليا نين خنو عارقاتا انو كجيرو مركا انت وناكسن ان كبحسنو انت وناكسن ها وحي ريك هذه أنت وناكسن أنك بحصن ولا على هاي وأنت وناكسن أو وناك تشعل أو ولا على تني ماذا تشعل أو صومالي ماذا تشعل أنك بحصن أنت حن حن أو إلهي كبقين
oo yaab kale oo isku Soomaaliyeen isku diraan jacel oo madaxweynahooda inay baalaha ka rifaan jacel oo raisul wasaarahooda inay baalaha ka rifaan jacel oo maxay ahayd gudoomiyayaashooda iyo dadka madaxda waa inay baalaha ka rifaan jacel intaasna isku meel aan isku soo jeesan qabiilkaygu ka mid yahay dad xun oo kii hadda hadlahayaa ka mid oo dowladda dhan oo Soomaaliyeeda sharafta leh waxa iyo ku sameeyay ama sax ahaan ama qaladaas ama waxa iyo ku sameeyay oo isku raaceen oo dheen annaka guriga weerarna arintaasna sameeyay dawladdu ilaa waxna waa qaladaad waxna waa saxdaaye beel dhan oo masaakiin korka ka saarayayba waa naga mid sameena garan marka walaalayaalow inta xun xun aan meel uga soo jeensano inta wan wanaagsan oo midnimada jecel oo soomaalinimada jecel maanta haddaan inta soo istaago aan dhaho waa sidaas qabiil hebel waa ay dhalay waa sidaas sidaasuu qabiil hebel sameeyey qabiil hebel hadda meeqaa nin wanaagsan ku jira meeqaa wadaad ku jira meeqaa shiikh ku jira meeqaa caalim ku jira meeqaa mid sharafle ku jira bal isxisaabi intaan lagu xisaabin isxisaabi cabdulqaadir qoorta adaa lagaa jarayaa qof dha u quuraya madaxweynihiis inuu qoorta ka jaro adiga camal baa maarata soomaaliya ka mid qoorta adiga ha lagaa jaro qoo farmaajo qoorta laga jarayaa ma kulahana farmaajo qoorta markaa ka jaraysa waa uga jaraysa maadaa dhalay dad baa dhalo oo la dhashay oo u dhaxee eda biyeel wariyaa qofkaasna dad badan baa isoo request iisoo dirsanaya marka halkaas qof baan ka qabanaya insha allah meel baan u socdaa oon hortaagan oo inaan gala rabaa marka waa fikradihiinana aad bay muhiim iigu yihiin runtii weerarka midnimo qaran waxaa kusoo biiray anoo um sufyaane saas ula socda weerarka midnimo qaran ayaan kusoo biiray qof kasta oo stubid ah qof kasta soomaalida isku diraya qof kasta oo midnimada soomaaliya kasoo horjeeda an on top of you ilaahay af fasaaxa oo qof kasta igu fahma ayuu isiiyey rab subxaana watacaala waa mar walba ama on top of you waa kula socdaan marka salaamu calaykum walaale maaska maxaa ka hadlisay waa kol ciwaanka de wax kalaan ku arkaa ku qoran ciwaanka horta waxaan ka hadlaya mostly halkaasay ahayd laakiin arrimo badan oo isku jira oo ay ka mid tahay dadnimada soomaaliya iyo dowladnimada soomaaliya kasoo horjeeda inaan kasoo horjeedsano laakiin waxa aniga ciwaankayga iigu qoran wuxuu ahaa nin sheegtay inuu beesha mareexaan ugaas u yahay baa wuxuu yidhi annakoo mareexaan ayaa ka dambaynay ibni cabdishaq inaan iga weeraro horta ninkaas waan daawa maya horta waan daawaday ninkaas ninkaasna dee waa nin la yaqaano caan oo soomaalia dhexdeeda ah kolay caanka ah oo wax xun caa kaga noqday weeye waa ninkii hadda ka hor odhan jiray somaliland baan aqoonsitiyey intuu hargeysa tegeysagaan cidna la socon isaga oo leh waxaan ya somaliland baan aqoonsitiyu yidhi ma aqani ninka hadda iigu horeysa xanaaqiisa waxa lama seexa hadda ka hor buu intuu tegay hargeysa oo ma garanaysaa ka qayb galay calimasaarkii siilaani aan u malaynayaa inuu ahaa mise maalintay ugu dhawaaqaan inay tahay gooni isutaaga somalilan siutootagay wuxuu yidhi anigoo koonfuri ka ah wakiil baa waxaan siiyey aqoonsi somalilan marka ninkan horta lalama yaabo waa nin ma garanaysaa ku shaqaysa afki xoogla la dhahaa afkiisu ku shaqaysaa marka beesha mareexaana dee nin kila maaha ummadda soomaaliyeedna ninina kila maaha nin cid xaal siin karana maaha dadka dowladda kasoo horjeeda oo magaraasa mucaaradka ah oo magaraasa beesha beelaha dabada ku haya oo leh beelbaa sidan iyo sidana war beeluhu waa inay ka fikiraan qofkan muxuu idiin qabtay markii aad magaraasa burburku dhacay ceel ma idiin qoday iskool ma idiin dhisay m c h ma idiin dhisay waxma idin taray iyo dooyo mooye iyo dad maalin kasta uu idinka laayo mooye ma idiin qabtay dowladda marka waxaan odhan lahaa shacabka soomaaliyeed ee halka ku jira iyo kuwa idaawan doona iyo kuwa idaawanayaba war dowlad baa wax lagu noqdaa dowlad baa dadka wax qarta dowlad baa magaraasaa qofku nimankan meesha jooga haddii farmaajo iyo kheyreen la dhalisan yahayna weli way tegayaan iyaguna xilka waa la doortay waqtigooda markay dhamaystaan bay tegayaan oo soomaali dee awalba ku rag baa ka horreeyey xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh iyo baa ka horreeyey
يدري وين تبع معك مركب بفكس أو دولة نمو كنقرنا يا أو سومالي كنقرنا يا دولة برضو وحيتها يوم كنقرنا سا وطنية برضو وحيتها مركب حاول الله عرب العير ولا جسوا قاسي وحيد كربيسو دلتينا دلتينا إلى شبا سومالي نمضى مدرسة إلالية كرنا نمضى إلالية من الكنونة مركب سين كان لما يستان بيسكتي يعني يلا سيدي مفاتيح ولا وارون مركا نيكي استهبل ينيكي قال قال يا ينيكي قليل دمار صار نيكي ما يعرف أدوك معامل سنتا باش مريحان إلي كده بيسويركين عبد الشكر الله دين وابكها اللي تاسمع عن السنة باش مريحان وابين سوماليات أو نبى سومالي نبى كوي انتهي أو نبى قرن نبى كوي انتهي أو مجرم سال لأجل هاي واحد سومالي نحن نسيهين يقاب كمجرسة دل على يلا أجارة متواشة قيام دل مجرسة جيد هم بيبكس قيام دهسر كل عام كل قانون أما سومالي أي كل قانون نحن لا جد بون ما دام لما رح قاستي بال مساكينة وما رح نمتشعل ودولة نمتشعل ومن نمتشعل وعالم كبلوجا ولي ما لك تهوي هو أيك أريد لك كتب ما أنت تروح كل شيء بس قصدي قبل نعيب أما قد يد أو ما لك تهوي أيه ما لك تريح تهوي دارون على كل شيء وما رح قاستي ما لك تبون نيكاس أرين كاس أفكي في كيل أو كتر سمبيا سمعتها أو إلي سلامو دي تجا كلا لامبيا سمعتها صح أو تيتل كأوياس تكوها ملي مدرسة تيتل كأوياس تكوها ملي تيتل سمبيا سدارو تكوها ملي وإن كلا ودي تجا ليه هذا ليش أنا وصلت أول الله أوبيا سا أكيد هذا ولي ومرحبا أنا وأكل قبة تلعب دق دق إلا عن باري سيد كيور الله عن باري إلا عن باري تلعب دق دق الله قاعد قلوا لنا ما تلنا ما متلو ساسني إذا ما يتلو أنا مثلا ما شاء الله ما شاء الله وأنا أقول كفريد سوى اللقبة إن باش مريحان وبيل أه والدنيين سيئوا بدنيين تدخلنا وعليهم وكاسابة كم ده تدخلنا وعليهم لكن بقول كي بس عاشا ودد والدني النماء ده والدني ما تعل سوما لأني ما دون رنتي حقيقة أيكو ينتهي ايه مركا ان شاء الله تعالى هذه الضد بضم باي صوت صدي لكن ان شاء الله دور قفلا قبنايا مركا ولا لها انا محي اهيد سودة وادة دمانتين الله يدن بركيو انا مع عبد الله سودة وولا شي اقف سمي لأي ام عبد الله عبد الله وايك قبسم الايا باي معناتها ميلنا واتاغنا هي اوبس عبد الله ما يمقش يا حبيبتي عبد الله وايك قبسم الايا سجست السلام عليكم راشد السلام عليكم سوده وحسن ودوا وك سلام يا ام سفيان امبا ماما سهر لبدوا مدكي اني ويقان ها ما يا ام سفيان بالي دها وال ما شاء الله سوده ولالكي اوك سلام يا ولاشي برنامج كاي ولا سعودي هيا ولالكي ولاشي وحن روا انو كويديو ادور راليا سيو اركتوتر ويرك غورغا عبد الرحمن عبد الشكور لوقا سيو اركتادي اري ويرك عبد الرحمن عبد الشكور لوقا قاده وحانو اركا دولته الصوماليه اني كو قاده وخي اي كو قادين يا وخي لو سميه وا واخ مدخو سميساي وا واخ دولته سميساي واخ انب هل اكات الشعب كهدلي كرما وا سياسه دولته ودته وخا كخريقسان مخا شعبك سو غارسيه او وليبا قبيل سو غارسيه وا واي سيو اركتا عيدن كل لوغ لاي غورغا عبد الرحمن عبد الشكور مسحبا مسواحه صح هي قلب وحي تهيب الدولة دا سميسي دولة دون السياسة بيضة هي الضد كيضة هي قلب اي ماركتا I know وان اوغاي دولة دا سميسي وانا كوكور راسنا اني دولة دا سميسي او سنقبين سمينين قارت سياسي ماهي وحانا قف شعب هو يا صوماليات باع مايا وان كوغاي انا شعب تهي او ديك صوماليات كوكو جرو او ديك موادن كوكو جرو او ديك يعني دولة نما كوكو جرو او دولة دا جعشة وكوغاي وامات سنتا والالكي لكن waxaan rabaa askartii meesha ku dhintay
maya iska daa cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu rabaa ha ahaado dambiilo noqon karaa, tuugo noqon karaa. Dowladda xaq bay u leedahay inay maxkamadda ugu yeerto in la xukumo, xaq bay u leedahay. Intaaba kuguma haysto, laakiin askarti meesha lagu dilay see u aragta adiga? askarti meeshaas lagu diray waxaan u arkaa askari soomaaliyeed inuu ahaa wiil soomaaliyeed inuu dhintana raalli kama ihi. Qof soomaaliya wuxuu rabo inuu ha ahaadee anigu inuu dhinta raalli kama ihi. Waa ninkii dalka difaaci lahaa, waa ninkii dalka horumar gaarsiin lahaa, waa ninkii cadowgu ka lahaayeen, ma rabo. Laakiin dowladdu qaladna waa gashaa, saxna waa gashaa. Wixii ay markaa arrintaa u dhacdayna waa wax dowladda soomaaliyeed la weydiina lagalana xisaabtamayo. Laakiin annagu beesha mareexaan haddaan nahay, maxaa noo keenay in nalagu lambaryo la dhaho beel hebel baa keentay? Taas waa hadda cidda kugu lambarisay. Fiiri, cidda kugu lambarisay ma ahan beel kale oo aad ku duushay, ma ahan waxa kugu lambariyey ugaaskaagu waay taatra qaado. Ugaaskaygi ma ahan, may abo, ma ahan ugaaskaygi. Mana aan caleema saar. Yaa ambadiid aan baha diidin waa nin mareexaan oo tare. Ninka kugu lambariyey ambadiid aan baha diidin waa nin mareexaana. Yaa ka dambeeya marka? de ciddii ka dambeysa isagaad soo weydiin doontaa oo dhihi doontaa ayaa ka dambeeyey. Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo otr ii dulqaado walaashay, ii dulqaado, aniga ku sabraya oo ku dhegeysanaya. Ii sabar, in yar ii sabar. Waa ku dhegeysanaya markaaga, aadna markaygii dhegeysan raallin ahow. Walaashay, lix qafoodaa ku dhimatay guriga cabdiraxmaan cabdishakuur oo gabar xaamila ah oo hooyo soomaaliyeed oo urle ay ku jirtay. intaad ka dhiidhiso facebook soo fadhiisata, maxaad u dhihi weysa dadkaa meesha ku dhintay waa ka xumahay? Maanta waxaad u dhiidhinaysaa nin mareexaan oo ka hadlay arrintaas oo ay la xumaatay ayaad ka hadlaysaa, oo xal aad la sii xaweysa saa noo sheegtay. Lix qafood oo soomaaliyo dowladda soomaaliyeed u shaqaynayeen way dhinteen. marka ma adiga waxa qabiilka kaaga weyn qarannimada saa ma dhihi karaa? Ma iga weyna, absolutely walaalka igama weyna. Toobiga horta ka hadlaya maanta cabdiraxmaan cabdishakuur dagaalkii lagu qaaday masaha buu ahaa iyo maxaad uga hadli weyna horta ma ahayn, laakiinse waa kaaga jawaabaya. Aniga waxaan horta waa ka hadlay oo macnaha kamaad hadlin ima dhihi karti, sababtoo inaan ka hadlay in kale ma ogid. Inta badan horta life ma soo galo oo life uma badni, laakiin waa ka hadla. Dad soomaaliyeed in la laayo weliba gabar maskiin oo xaamilaha ku jirtana anigu raalli kama iyo, horena waa u sheega, haddana waa kuu sheegaya. Qabiilkana qaranka igala weyn, qaranka baan ku qabsanayna, waxbuu noo taraya oo waxbuu noo qabanaya oo meel baan ku marayna, ummaddan la simanna, qabiilkana hoos buu noo dhigayaa oo waana bahdilayaa oo waa ku baaba'ayna runta markii la sheego. Warun. Laakiin waxaan anigu ka gubanahaya oo ka dhiidhinayaa oo aan maarata u soo galay inaan dembi aana lahayn dusha layga saaro. Ifahan walaale, waxaan ka dhiidhiyayo dembi anigu aana lahayn dusha layga saaro ka dhiidhiyayaa. Waa isla fahanna adiga otr midnimo qaran iskula jirna. Habaad i weydiisay, aan kuu dhameeyay, dhegeyso. Okay, go ahead. Okay. Dowladda Soomaaliyeed, dowladdu waxna waa saxdaa, waxna waa hadlaysaa. Hadda maalin dhaweed waxaan arkaya Somaliland oo wiilal dhalinyaro ah oo darooga iyo wax lagu sheega qabanaysa oo timaha ka jaraysa. Dad badan baa kasoo horjeedsadeen oo waxay dhaheen timaha inay ka jaraan waa qalad. Wixii ka qaldamayna waa loo saxay, wixii ka saxmayna waa loo hagaajiyo inay maaragtay wiilashooda toosistaan. Timaha inay ka jaraan oo lacayana waxa waa qalad. marka inay wixii dowladda iyo midnimada ka hor imaanay dowladdu inay xoog iyo muruq iyo magaciis iyo xiritaan iyo ismaqal iyo kala dambayn iyo stability inay samaysato way ku saxantaa, wayna ku qaldantaa inay qof disho. Sax. Marka halkaas walaalaha noo leexin oo haka dhihin waxa maanta Umsufyaan ay kusoo fariisiyey oo aad u dhiididay waa qabiil, may ma ahan, waa madax goosasho iyo dembi aan anugu lahayn oo walaala dusha layga saarayo. Walaashaybuuxaan oo Soomaaliya horumarkeeda rabin ay sameeyaan oo rabaan aniga inay burush xaar la korka layga marmariyo. Waaya walaashay otro, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Gabar adkaysi badan oo dulqaad leh oo su'aalaha mataqaana la weydiinayo si wanaagsan oo degan ugu jawaabayso, kheyr Allah ku siiyo. Aad aan ugu faraxsanahay inaad su'aalaygii iga jawaabtay, waana kaaga mahadcelinayaa. Midnimo qaran, dowladnimadana ha waarto, soomaaliyana nabad iyo nolol insha allah. Thank you so much. Nabad.
halkii oo kusoo dhaweynaya walaalkay allah yabaarik maasha allah wiil soomaaliyeed buu ahaa arrintiisana maaragtay ee runtii ahayd maaragtay msufyaane maanta waxaad usoo fadhiisatay oo xalal la seexan weyday oo la xanaaqday ma qabiil baa horta qabiil waan ahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay baa iga dhigay alxamdulilahi rabbilcaalamiin qof walbana qabiil ilaahay baa ka dhigay laakiin qabiilkayga qalad ma u rabaa now inay qalad ayag ku sameeyaan ma u rabaa now in qalad laga gala ma rabaa now inay iyagu khalad samaynahayaan oo tuu ku jiro oo maaragtay mid dollar qaata ku jiro oo midaan horumarka rabin ku jiro inaan ma aaminsanaha yes qabiil kasta oo soomaaliyana uu ku jiraa soo midnaan garan walaalayaalow midnama qaran number one insha allahu tacaala soomaaliyana ha israacdo ilaahay subxaana tacaalana waxaan ka barinaa dadka xunxun oo maaragtay adaqaatayaasha ah oon ilaahay ka baqayn ilaahay rabbi subxaana wa tacaala inuu naga qabto hal qof baan kusoo gebagabaynayaa weerarkaasna anugu kolley waxaan u arkaa dowladdu inay qaaday qalad iyo sax wuxuu leeyahayba dowladdu dadkeeda inay qabsato inay kii maaragtay qabsami waaye xirxirato inay kii maaragtay edadarro samaynahaya ay qabato waa ku raacsanahay laakiin in dad la laayo guryo la jajabiyo oo gabdho masaakiino xaamilooyin xaamilana maba kusii jirtaba maba ka warqabaan xaamiladaas maba maqlin wiilka hadda ka maqlayaa waana ka cudur daartay hadda waxaan anu qof shacab ahaan ahay siyaasi ma ahi madax goosashadaasaa dhacday beesha mareexaan oo adinkaa ka dambeeyay arrintaas in la dhaho anigaba mareexaan baan ahay waa madax goosasho dadkeennuna ma hadlaan runtii aad bay u necab yihiin social media ma galaan kama hadlaan maaragtay markaasa waxaa la rabaa cambaar kasta iyo wasaq kasta iyo nijaaso kasta iyo dabdarro kasta in korka laga saaro ma qaadanayno waana kasoo horjeednaa waxaan kaloo kasoo horjeednaa in dad la dulmiyo saacaddan koobay kow in maaragta la bedelo la dhaho habargidir iyo mareexaan ha isla habargidir iyo mareexaan waana isla degaan waana isla shaqeeyaan dowlad bay isla dhisteen waa walaalo weligeed iyo allahoodna walaalay noqonayaan soo midnaa garan dadka raba inay isku diraan oo maaragta hadda midyaha soo feysan mid ayaan dhaweed hadlahay wuxuu yidhi iska saara maaragtay hawiye iyo maaragtay habargidiro iska saara maaragtay maxay ahayd maxamed siyaad bare walaalkiis iska saara mid dhahayay oon iska baloogo mucjise ah oo isaguna nin fiican oo soomaalinimo wata aan u malayn jiray ma u malaynayo maanta qof mareexaana inuu niyadiisa ku jiro inuu hawiye ka aarsamo inuu hawiye la dagaalamo ama especially inuu habargidir colaad gooniya u qaado waxay jecel yihiin inay wax la qabsadaan waxay jecel yihiin inay wax wada dhistaan waxay jecel yihiin midnimo waxay jecel yihiin dowladnimo taas anaa ogsaa anaaba ka mid ah anaa og anaaba ka mid ah qof kasta oo soomaaliya waxaan jeclahay inaan wax la qabsado waxaan jeclahay inaan wax la cuno adduunka ilaahay intuu ummad uumayna soomaali baan u jeclah inay midowdaana u jeclah inta intaas kasoo horjeedaan cagsigeeda necba soo midnaa garan marka walaalayaal hal qof baan kusoo gebagabaynayaa waana wada mahadsan tihiin safiyo baan ku maadaama laba wiil aan qabtay safiyaan kusoo gebagabaynayaa insha allah safiyo soo dhawow macaanto waa islow safiya I don't know sending buu leeyahay marka walaalaha soo dhawaada safiya hadday qabsanto safiyaan kusoo gebagabaynayaa asalaamu calaykum safiya cadday inaad ii waran walaalo ma fiican walaashay macaan badan aad fiicantahay ka war caafimaad bombaasu nagu soo gaaray xanaaqaagiyo bombaasu nagu soo gaaray xanaaqaagiyo soo ma fiicnin bombaasaa joogaa bombaasaan joogaa xanaaqu bombaasu ka yimida ii waran fiicantahay waa isoo gaaray hortaabaan xanaaqay oon 10 jeer kacay oon fariistay haddana waan isdejiya waxaa irada awalba reeruhu waa ka jiray maariyaa fara badan waa ka buuxaaye maariyaanimadii bay ka mid tahay hayey naagta idin la yiraahdana fashameer duu dhahaa talyaanigu ayadoo kale fashameer duu dhahaa idin naagta la yiraahdo oo habeen iyo fashameerda waaye walaalkeed habeen iyo maalin walaalkeed caayaysa oo habeen iyo maalin dumaashideed ku raran naag maaha taasi nasab maaha mareexaanna kamay dhalan taasi waa mareexaan yaan laysku dhihin ma aha taasi mareexan gabadhiisaynab laba dhagax ahayd oo darisnimada iyo reer laba dhagax ay isla ahaayeen oo ciyaalnimadooda ay isla soo koreen bay waxay ku tiri cajuusaa tahay waa kaa yaalahay waa ka aniga oo safiyo lujitaaba iga weyntay xaggee joogtaa naa way dhammaatay taasi way dhimatay
taas waxaan ku leeyahay waa la aasay noloshaa lagu aasay waa run ina farmaajo noloshaa lagu aasay taasi naag ma aha maama malyuun maama la yiraahdo maama malyuun baal maalin la wayta la yaabanay waxaan la dhaagta maxay ka rabtaa maama malyuun bam bam iyadoo ku haysa baallahan ka rifayaa ku haysa shawla naagta waaba naag edab daran waaba naag edab daran weyseebay walaalkeed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen maalin walba maama malyuun baa ka rifaysay oo tiri wax dhaaxaabaad kibirtay anaa baallaha kaa rifay haddana bam ku haysay oo maalindan caayaysay wiximaba qancaysa haddana way soo taagan tahay waa naagtan maama malyuun sheer garee maama malyuun taariikhday ku dhigtay sheer garee see u gashay leh naagtaas hadday magac bay u bixisay hadda magacii waan bay hilmaamaye naag maseersan inay tahay laba cali isma weydiinayaan oo walaalkeed horumarkiisa ay ka maseersan tahay way ka maseersan tahay way ka maseersan tahay walaalkeed way ka marsaysan tahay waa naag maseersan waana naag waalan anigu waxaan u malaynayaa inay waalan tahay qof miyir qaba ila ma aha no ma ila aha markii la dhaho wallaahi waa naxaa la yiraahdo ina farmaajo halkan ka ina farmaajo halkan ka hadlaysay markii la dhaho waa naxaa wallaahi waan ka naxaa waan ka xumaada iyo gabadha dumaashideeda waa marwo sharaf leh sayno macalin waa marwo sharaf leh waana marwo soomaaliyeed waa hooyadii first ladygii soomaaliya weeyaan siday ninkeeda u raacday u daba socotaan ku jecel lahay sharaf halaata isina ha ku noolaata sayno macalin saasaan ku leenahay ina farmaajo fayn ha ku noolaata sharaf baan leenahay dumaashi kuwatee maanta sayno macalin wallaahi oo billaahi oo talahay maanta xabad soo socota waa isaga dhigi lahaa sababta oo waa sharaftaadii waddanka soomaaliyeed waay hooyadii first lady of somalia waay soo maada garan ayaduna waxay u quurta xumaan wajixiraalay waa kan waa kan shame on her barabiyo barabiyo waa naag sharaf leh sax zaynab waxaan u sheegaynaa gabdhaha mareexan inay u yihiidiin dumaashiyaal oysan ina farmaajo kale aysan ahayn idil oo kale aysan ahayn oo sharaf iyo qiimo cadteeda ka leedahay oo allah iyo cisig aanu iyadi iyo ilmaheedaba karaamo siinayno baan u sheegaynaa saynab naagta la yiraahdo hadduu gaaro dhambaalkaygaasi uu gaaro codkaygaasi uu gaaro xaal baa lagaa siiyey xaal baa lagaa siiyey dheh saynab waa laga tirtiray hayey xalba xaal baan ka siinay qaatayaasha ku jira dowladdana waxaan leenahay oo mareexan way fara badan yihiin kii saakeetlaya keliya maahan oo xabaddu ay ku dhacday tobanka xabadood ay ku dhacday waa ku yaala weynaa joogo war oo ku yaala weyne hoggiisii baa galay kaas hoggiisii baa galayo qodkiisaa biyo ugu soo galayna iska da waa garta waaba edab darro anagu saacaddaan la tusayaa dad aanaan xabadna ku ridinin aanaan raasanin buuba toosh nagu dhalaaliyo toosh buu nagu dhalaaliyo kaasi laakiin kaasi khadku ka baxay iska daa odayaashii baa la leeyahay nin kale hala soo bandheeyo kanna hala tuuro kan waa la tuuraya daaqadu kan waxaa kaloo jira mid kalaa jira saddex baa jirta mareexaan ah oo edab daran lacagtii imaaraadkaa ka hadlinaysa xoogaa baa loo dhiibay toban kun baa loo dhiibay oo kiyaalo weyne lacag baa ka hadlisiinaysa abaay waa loo dhiibay xoogaa jeebka loo dhiibay qadana waa la siiyey intaasuu wuxuu iskala dhigay inuu nin ogaasayo ugaaskii mareexaanse goormuu noqday edabdaradiisa goormuu noqday ugaaskii mareexankaasi ugaas mana aha ugaasna nooma aha nagana matalo ayey waa u sheegaynaa waa u sheegaynaa abaay waa u sheegaynaa oo musafiyaane waa u sheegaynaa waan ku salaamayaa dabkana iska dejiya xoogaa bal adiga laftigaagu baasha xasili khayr baa iman doona khayr baa iman maanta haddaan heeryadii khayr baa soo socdee anigu naagta ina farmaajo la yiraahdaan u ciil qabaa naagta ina farmaajo la yiraahdaan ka harsan waayo oon ka hooyan waayo wallaahi markaan weligii noloshaydii waa ii caawa waa ii kow life t v aan soo galo oo facebook waa ii caawa weligay ma soo gelinin waan dad waana dhegaystaa waxa meelaha la akhriya waan dhegaystaa laakiin weligay ma soo gelin waxaan usoo galay waa ina farmaajo
فاشا ميردا تاهي بالغيرلة فاشا ميردو فاشا ميردو فاشا ميردو ويان أو سقط ويان أو أقلي أعلاهين أو دقن أواي هلو شاكو إنا يدقن تاهي أو فاشا ميردا أي تاهي أو دليد أي تاهي ناكتا والالكيد عاية سهبيني يمال تاسا عني ديقة إكو كاريسي والله وإكو كاريسي ديقة تاس ما أقخان ميري كتمي وحدران نعم نعم وكوكو رأي يا باي أد بالمهد سنتا وراشي بن باسي يقول سلام ايه ان شاء الله ان شاء الله وكوكو سودو ويندو نامو سفيان بن باسي مركاتي ما دادي لا يرى ان شاء الله وراشي قالي مع معبن كسي يا باي وكو سودو وينا يا الله يا عيد سيدو كلا على نور على النور قب قب دشي قب قب دشي إلهي خير هسي وراشي ما شاء الله ما شاء الله ناكت انا وعي العنتي قب دب بضانا مريحانها وعي العني قولا كلا على الله وبحن دونا وقف والن أقود ينينا وقف ترين وقف ماركتي أن مسكح ذي بعاذي يعني وحا كسي الدرن وحا كسي الدرن ماركتي دات كده جيسان هيا كدرن مركا الله يا بننا بنتي بان سرد وين هيا مركا ولا لها ماركتي سرد وادا إله هيدن بركيو يعني واي قد يراضي إنا وحير قلاي عن ربي لكن ماركتي واي قد يراضي يعني إن شاء الله تعالى وسوق قبل جبيننا وحنا كسوق قبل جبيننا إن ولا عشان كسوق قبل جبيننا إن شاء الله إن محيق هاي ما يجو معنا السوق بصن ما ركت رنتي حقيقة إن عيتمه لكن وعشان هداي إنكوا كل شيء جايبه ما تجو مال هذا ما ركتي مال هذا مال هذا معناه ما شهرت ما تجو كوجو مصمه هدي عيل كوكابطة حناق كوكابطة عرض كوكابطة ما شهرت قارق نحسات كوم تجي سهدار ربتيد marka wallahi aniga soomaalina mid ay ugu weyn baan idin mashiiga aniga qabiil igu ma weyna waa jecelahay dadkayga i love qabiilkayga waa jecelahay waa la dhashay waa ila dhasheen waa ka dhashay qaladkana markay sameeyaan qaladka kuma jecli qaladka inay sameeyaan dadku had gudbaan waxa inay dilaan waxa inay qaldaan kuma jecli laakiin inay jiraan inay joogan beel soomaaliyeed beelaha soomaaliyeed kamid inay yihiin baan jecelaha oo isku kalsoon oo isku tiirsan oo meel wada mara oo wax wada cunaan jecelaha laakiin qaladku ma taageersana بيل كستا أو سومالي أهنا واتش على بيل كستا أو سومالي أه بيش ربطها النقطة وحنا أوجه ومسكح ذا إذا كتيرة وقلب جاي إذا كتيرة والنيد ذا إذا كتيرة قفكو إنه قل ضمكره أبا ما يي قبس ما يستد أم عبد الله I don't know why هذا قبس ما يني دور تير بعد سكود ذا إنا كو قبطة لكن ما قبس ما يسد عامل إسوق بعد ترى باي لكن ريكويست ما ذا إسوق درس السلام عليكم شهد هو باي عليكم السلام ورحمة الله أم عبد الله marka don si the way oo wiilki kale oo hadaay hadlaayo Soomaaliyeed oo sharaf talaha oo arkay don si the way abaay soo dhawow macaanto um abdallah salaam meem qasha salaam aleekum um sofia meem qasha habibti ha sifican sifican waan ku maqlaabay laashi qali badan soo dhawow sharaf badan ah ma sha Allah waan ku maqlaa salaam aleekum ani sayi meem qasha udkay meem qasha um abdallah ha ha sifican waan ku maqlaa laysan ya marka i don't know ku noqonaya leila ku soo gabagabeynaya ليلى ما يمقش عباي تودو ليلى مركه ولا علىها ما شاء الله وايلا دهراد والله وحين ربي 15 مينيت انت بابوك اي ما ركتي اي كولو لان هي انان غلو حدنا وا املينا وانا ورينا كو جيرو اي دينن مينيت ما ركتي وايلا دهرااداي انو ايلا دهرااادنا ما ربين جيس وات ما انت تو وايلا تلي ان شاء الله تعالى ان برنامج دهر بان كشيكي ما لان دويد قف كستر او كو عبر قادنايو ان barnaamijka aan ka sheekay gabarka uu iyo 12 sano problem ku socday waay asagana waa jecelahay inaan live soo galiyo programkaas haday ii suurta gasho because qof kasta ku cifra qaadanayo gabar samirtay oo reerkeeda u samirtay ka bacdina ka guuleysatay waay qaybti koobaad waa ka sheekeyay qaybti labaad baan maanta ka sheekeyn doonaa hadii la walaal islaam buu ka yahay hadda ma qabsamayo I don't know why it's slow I don't know marka qaybtaas aan ka sheekeyn doonaa Leila what's wrong with you abaay soo dhawow Leila ليلو واقع علوسيها I don't know why مركا ليلو أيان كبدا هادا واقع علوسيها ما I don't know why مركا إيه نام
إن شاء الله تعالى برنامج كاس قيبتي سلابات من منطقة شيكينا يا واحد كلو كشيكينا هدي له هيد مبرنامج أو دراكس and the family سدوا ضدك أو ماركتي وساميو دروغة ضدك قفك استعماله أو ماركتي سلو أنا سلو قيام سايك سلو كيا ما قبص ماي سوري يا باي معنت ما قبص ماي مرك الدراغة ضدك استعمالان كهذا الدونا إن شاء الله تعالى قولك بنات الضيبات إن شاء الله تعالى مركي من صوت تميلها ستري تهي هدي له نقلق إبقاعته هدي له إدمو حسكو إسكو دينا أرسو لايف سوق اليو برغرام كامانتا هدي له إدمو إيه مانتا إنا بربس كيغا مارك تقصو قبس إنك استولم إنتو هرؤنا هنا أقسنا هدا آم كام هدا آن سقاشا إيا سقال مدفع إنا فرماتا كوري دي إنا فرماتا لما اللي هي إنا فرق بالا دا ساعدا كفرماتا واكتر نعاد كيسا كوما جرتو إنا فرق فالتي أو كونكشن كيادوا فيل قروب أبا يقرر اللي هو معان تمام I don't know why ليلا مرلا باتكو علينا يا مركا وفيرنا يا واحدا واسلو مركا هدا آن إنا فرماتا سقاشا إيا سقال مدفع كوري دي عاوة سيحنا يا الحمد لله رب العالم واحد صورنا هي سيدا I don't care واحد هدا تكوتا لقشو نبرات فليس إن حدين ملوان إن كستونا قف سكول ليبل عنا هين إن محي هاي سجعشان يسجعل مدفع ده بي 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 هدان كسيي هكهرت بالأيامها لصوح ده سادة وأباي ليلى وسلو بكايا حبيبتي لو وحوكايا ليلى very slow إن نينكي حماية أوكي على حماة هاي الدولار كسواق على تصدي إنه هرب سوعنا الكه الدولار كوجود شرينا هدان سجعشان يسجعل مدفع كل ده بي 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 كسي I'm gonna sleep better قف كستوى واحد كف كريس ومسكح له هذا كتشرو ده I don't care هدك بعدنا مت كان أركينه قلدني هاي إلى هاي هدو إدم سجعشان يسجعل مدفع أنا جو عالن كبلو جاه يستان كل ده يا إلى هاي هدو إدم I don't care واحد ابتدى دقو فهم I don't care I really don't care أيانا يا باي وحباك قلدنا عنتو مركا وسيحنا سيفي عمبر وسيحنا يا أولي بجبر ولا عش انتي كسر قش بمباصة أي تري فاش مردو أي هالك كسر كل أباي بيجي سو حسوسي سي فاش مردو أباي ما فاش مردو حس دي تري تلياني جمرك وحنا قط تلياني بدك كوريا ولا على سادة ومع عن شرف بدر ولا كم تود برجر عم أباي سادة ومن عذير ما قشع هذا اللي هدول علي ما هذا اللي اسميه أيان ما حكى قل دنينا عذير أيان سؤال هو حبيبتي وكأيان وكه اللي سهل قف بقصوك بقبيني يا إن شاء الله أوكي مع عبد الله وإيقف سمي ويد one more time بقى مع عبد الله في رنايا مركا إن شاء الله تعالى أنا قلت يدد يدو يا ماركتي لبس كيجا وعلن كصومالي قلبي كيجا يدي كيجا واحد لقيا من البلوغ نقدان أنا جا واحد هاي دي كيجا يعلن كيجا با كبي كيجا بكسر ما يصنع من ما الصومالي يد بارك كسر ما يصنع واحد كستو كسر كيده لا واحد ينعدو ربعها هذا وكسر كيده أباي مع أنت سود وهو شرف بدن أم صفيا مين مقشاني سود وهو حبيبتي مين مقشاني سلام عليك أم صفيا مين مقشابة يعني ماركة قف كستو واحد ربتت أدوب وفهم مين مقشع مصيف يعني؟ وأنا هل كان ماركت مانت وواحد بليين يا دمان من ما قرنوا ولا لك عبد جنتلمان ولا لك ماركت هنيك على ده هو عبد بودري دمان مصيف يعني مين مقشع من ما قرن ومن ما ضصوا مالية شعل وماركت إن الله أنت عرقات عن بارية دت كاسن أنا دت كلين كوري مصيف يعني مين مقشع بقى؟ الله يسعد هو معانته السلام عليكم مين مقشع مش في أنا سيف عميم مقشع باي. مين مقشع أنا وأكو مغلاي. ها مين مقشع؟ مركا إن شاء الله تعالى قف كان قدام بيسيني يا مع عبد الله وأي فرحي الشيخ. فرحي الشيخ وأنا كنت بقولي. مركا ولا على يو قال يا هذا دمانتين ماركتي أنا يعني اللي يفهم من ماركتي أنا وحكى لي أما دنك لو وطا دنتك ليهم أن وطا عدوج الصومالي أنا فرت كنت أقول لو وقع عدوج الصومالي أركا وتشست إن ده هذا دينك سكو أركا يصير عدوج إسكاجا إيجا مدحوينها قل مدوك بان كان كان حلا مدحوينها قل مدوك دوري عدوج إن ده هذا دينك سكو أركا يصير عدوج إسكاجا إيجا والله وح وين بارك فائدة سببت أورهم عدوج عملك سكو أركا إنه صومالي سكو أركا يصير أيكوا إن عدوج هاي سكاجا إيجا أبا يسود لو شرف بدن إن الشيخ شرف سلام عليكم أم سفيان عاشق عليها
ساعتها بقى غير ماشي معان بدنا وافي انا محاد برقرام قدر سنة يسار ما شاء الله بارت إلهك وحفته ما هذا القيم أهو معناه مهمة كهذا الشيء الله يبارك قفنا بالشدة مما تري كرا معناه أفك هذا كما هذا كرا ما قرأت I know أبا لين كاسنا دو كوكال دنا إلو أبلا جو كوب حيا بالشدة ما قاعد أودا نجا دم بقلنا نجا قال الناس قد دولة مما تلا ما قرأت دبك قبيل كوش يعني أفك هذا كما هذا كرا حتى الدارة دم بوجر أنا أفك هذا كوه الله وأنك absolutely no واسن عدو وياه مجرته وحي ماشي سكده عنا ده واحد دولة سما يسوي هلا يسوي إيه ما هدوها يا أختنا أنا دولة ده هقاعد يسوي مركب أبا ما هدوها أنا دولة ده هلا يسوي هدوها يا أختنا أنا دولة ده هلا يسوي أنا بشعب أنا بري أنا كناي exactly واحد كان تلاقي تصالح تقو كل هذا هي أمدة الصومالية ما لهن دولة ده على وحي هلا يسحلين كرتاي أنا هذا هلا ينكره ودن كان وحنا ربنا إنه ما تسمع بها ودن كور مرجع ربنا إنه دب يهدي يقتل يا برجران دبنا لو وحي ما درى عم باي معان مركب الله كحفظ أبي وبدن الله ما بريه دولة ده سان كجر بستايل إن كلي عن رأي إنه حوا شاك قبل صعد وسوق بالجبودي إن شاء الله معانا الله كحفظيو خلال أنت إلهي كفر قال لك ارتا انا فرماجنا كلي اداي اغلى قطع من حسابته ما يسقط ما انت ولا كسبتوا غير لسه استاغوا ما دهاي ولا لك يا حن ولا دماشر يا حن ما ديلان كلي اريغا ولا اسمنت ان اي فيود او ما لينها ما فيود ولا اي شيء انا صواب باري سو ماهن ما اكذبت القف يوم انت قوستي لكن دتك او عبد الله هذا معناها وحال شهر قرينا انا ونين امتي halka soo istaagay oo umada islaamka qof uu cafinaayo aysan jirin waayeel uu ka leexanin gabar yar uu ka leexanin duq iyo daab cid uu cafinaayana mala waa da qof ku tala galay ba adduunka in umada saa u dhigo ma garatay waa runa baayo marka abaayo iyadaasna allah soo hadeey kulli wax kale la dhig karo mala allah soo hadeey macaanta adna allah ku xifna adba umad san adba walaa jooda wallahi yabaarik nur ala nur abaayo waa kugu raacsana xidda sheekh adba umad san gabadha sheekhu dhalo sharaf talahayd ما شاء الله الله يبارككم ان شاء الله تعالى ان انت سان كو غبغبينا يا ولالها ريكويست سو درسدو بدن اي ويش انان وقت دهر هيسن لها وان كلغين ان فكرتين كو دغايستو ان هداي سان ادن كو شيغايا برنامجك الى طلي وي مانتا ان شاء الله تعالى هداي اي صورتك غشو وا سو غلين يا لايف سببتو اه وحيالها حتى كبعدين وحان سمين دونا وحيالها مهمكا او ان لغو عبر قاته اي مدنتهي ان شاء الله تعالى وا ايدين سو غلين دونا ما دام دد بدن اينا سو غلي كرين ان شاء الله تعالى واحد اذن كعود سنه هيا دمانتين واحد اذن كعود سنه يا ان انو استاغنو دولتنا ان انو استاغنو من نمدنا وا لوغو سو دولي سومالي نمدنا وا لوغو سو دولي جيرتانكينا وا لوغو سو دولي دد با لعق اسو قاتاي سوماليا ان اي ليسكو هركينو او اي دماتو او ان ميدو كهارين او دلكيدا يا ددكيدا لا لوريغو marka anu istaagno qeyla dhaan waa wareey inaan dhahro hadii ilaahay idmo qabiil kuraba ahaada midkan aragno dalka iyo danta iyo dadka iyo nolosha inuu waxba u wadin aan inda dheer ku fiirno dhahna waa ku jeedna we see you insha allah taala aadi aad baad mahadsantiin ilaahay rabbi subhanahu wa taala idin barakeeyo dadka sharaf tale walaalaha wanaagsan oo soo galay um sumaya soo qaba abaay macaantu sharaf badan waa um sumaya ku soo gabagabeeyay إن شاء الله أم سمية أي أم سمية ما تيجي صوت درسني ريكويست ولا اللي معه قبل ده أنا كسر قبل ده ريكويست ما تيجي درسن قبل بدنا بعد ريكويست يجي صوت قبل ده سب قبل ده إن شاء الله تعالى برنامج كنا نجلق يبقى عطى ما أنت هدي له السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبين سود ووين عذر معن شرف بدن سلام والله الوفي عنه ستة باي أباي معان توفي عنا شرف بضنا يسيتا قالي وانفي عنا ولا على الحمد لله ما شاء الله ولا على هرتو عن النينك شالي هالي وماشي انتو سو استاغي مريحان وغاس كي سيبانا هاي دهي نينك باعيل بضنا يقبت والله وعيد كرو عن وحاني روار نينك انتلو هالكوتشوغا وحالكو غاس كون نقضي طبعاً أنا مستعك وصارنا لا إلهي والله وبالله وحان دري ما إلهي أمبا وغاوز بك يا بك
إن شاء الله بإذن الله الكريم. بالتي هدونا كبحين لا اقول لي قانا هدونا سين بيش والله وحاني يعني اللايف كما قالوا وا فرست التايم ويغو هريس ان لايف سو قالوا وحاني يري نكاسي هذا واد والتي ما لو دي هذا اللايف وقشيد والله وبالله لكن الحمد لله ما انت هذا سو قالوا وحديك لا دم ما بيستاي كلام وحديك يا جبيره دي يا معان كنت انا ارينها كما مسكرو ها نعم حاكو هاي أذكر وشيء وحنا وحير نعم حاكو هاي هذا هو حظه ميروي بعان ما هذا كوارس وحتى يوارس هاي رني أنتم ما نسوي استعو ما نروح بس ما ينفع مش كسارة نعم واحد تريب علي أنا أبها الله يا أبان بع أبين أبيك أنا إذا الفرمات الله يا أبان أوكي يا الوين صوبه ها والله تعس أسوك إذا الباب وصل صارنا أو واحد قسم يا كرنا الله يراه ماشي شو كده شو منها واحد أبو مرتين لعمي داس أنا كيلا كان ده يسبو كان يقدر سبي هذا لو كان سوق أيام إيه رضاع وكان ده وحلاه قبل وعي. باي وساز باي مع أنتوك سلام يا الله يبارك الله يعزك. سلام الله يا والله الله سلام الله. قبل برا عينا نقله قبل برا. أيه ولاش. بس أدب ولاش يكون سلام يا ما شاء الله. أكيا لوين قفك جرنا هيا أبشر رسرة هيا سوقر. كاسة كاس ما بحيل نا هيا كاس ما بروح ناقب تعلم حن بأنه هجني هو النور دمات. qofkii garanaya ay soo qoro wax dhintay maxaa meelno ugu dhiibay anaka mid alla midki baasha reesada ah oo dab loo dhiibay magurgeenu ku dhajinaya waaba yaabe aad baad umaad santii dhamaantiin ilaahay rabbi subhanahu taala haydin barakeeyo eena waxaan ka hadlayna nin yiri intuu maaragtay public soo istaagay yiri weerarkii lagu qaaday abdirahmaan abdi shakur waxa ka dambeeyay baasha reesada oo anigu waxaan ahay ugaaskii reesadi oo waxaan afhayeen u ahay beesha reesado dhan oo waxaan afhayeen u ahay daarodo dhan nin yiri oo mucjisa oo dadkii oo dhan ka yaabiyay baan ka hadlaynay marka walaalaha gadaal ka soo galay wax kale ha u fahminina een maanta gabadhii wadaad ahayd oo sharaf talahayd oo musfiyaan ahayd oo taariikhaha iyo qisooyinka qori jirtay maanta inta maxay ta beel beesha sheegayso yaan la dhihin qof walba beel buu ka dhashay qof walbana beel buu yahay ceebna ma ahan khaladka inaan iska toosinana waa lama huraan walla ma hura waxa un ceeb aniga ila aqtayda waxa ceebka beel magacayda la sheegay ceebka waxa ceebka beel dan oo shiiq leh oo wadaad leh oo maxay ahayd maama leh oo hooyo leh oo tuug leh oo askari leh oo madaxweynaan in la ceebeyo la caayo basan ka soo horjeeda laakiin beel kasta qofka ka dhashay shakhsiyan waa loo ataagi karaa waana waxna waa laga sheegi karaa qofka shakhsiga ah waa la qaldanta waa dhigi kartaa laakiin beeshiisa caayid anigu waa ka soo horjeeda beesho dhan in la caayo qof dadka beelaho caayana waa dad jirin baa nagu arkaa beeshaas waa sidaas dadka dhah shiiq baa ku jiri kara maxay qof oo maaragtay macnaha leh maaragtay wanaag iyo sharaf iyo midnimo iyo soomaalinimo jecel baa ka mid ahaan kara qof asagu wanaagii soomaaliya oo dhan inuu gacanta ku hayo weliba shaqadiisi gacanta kula jira inuu ka dhashaa laga yaaba beesha saas beesha reer hebel waa saas maxay ahayd dadka ayaamaha oo dhan la wareegi jiray maaragtay baa ka mid ah ee maxay ahayd habar gidir dowladnimo ma rabto dadka la wareega kowka samina garan habar gidir dad xunna waa leeyihiin dad fiicanna waa leeyihiin dad sharafnana waa leeyihiin dadan dowladnimo iyo sharaf rabinna waa ku jiraan beel kastana saasay ka mid tahay laakiin ayaga keligood in la ataago anigu waa ka soo horjeeda laakiin qofka shaqsiga ah ee maarta xumaha nala raba ee horumarka nala rabin aan iska qabanno annagoo isku duuban waana mahadsantihiin kulligiinna waa idinka rabaa beel kasta waa ka rabaa ninkaas ku xadgudbay beesha mareexaan oo haddana inuu ugaas u yahay oo xil u haya sheeganaya wixii lagu maxkamadayn lahaa lagu ceebayn lahaa meel lagu saari lahaa inaad soo sheegtaan insha allahu tacaala dhammaantiin ilaahayna idin barakeeyo nuur calaa nuur uma cabdalla waa ii qabsamid ayaa walaalay macana waana ka xumaanay adiga ayaan shariif anoo idin la hadlin inaa idinka tago labada gabdhoodan ku gabagabeynaya waa aad buu iila dheeraada ma cabdalla taleefankeeda ma shaqeynayo I don't know why marka ma cabdalla ma kuu qabsamayaa marka insha allahu tacaala walaashaanaan maaragtay ma cabdalla dhinay ayaan baa kusoo gabagabeynaya marka soo dhawow maasha allah haddaad walaasha imaqlaysa ayaan hadda imaqlaysa soo dhawow ayaanaan ku gabagabeynaya hal wiil dan maasha allah waa ka soconaynaa haddii ilaahay sidaad u aragtiin arintaas dhammaantiin macnaha inay beesha reesada keliya ka jawaabaan xaq ma ahan qof kasta oo aragtidiisa ka jawaabi kara arrinta dowladda soomaaliya samaysay macnaha inuu shaqsi sameeyey ma wax saxanba beel in lagu madax goosto ma wax saxanba waa sidaa
ninka wuxuu ku hadlay maxaa nagala tilaabadeen nagala gudboon maadaama beesha uu sheegay aanaa inaan ka qaadno soo dhowo abaay macaan sharaf badan asalaamu calaykum sufyaana mi maqlaysaa waa ku maqlaa xabiibatii waa ii qabsami weyda haddaayina abaay odaygaas annakana ma maturo ma garad waa garta waa kaa dareemaya inaad beesha sadataan kaa dareemaya ma sida idoo kale busta ku saarnaa caladan busta ay saarnaa busta ay saarnaa walaalay annaka waana cabsanaa ma garad sidaad oo kale geesi uma nihin ma garad waa garta marka odaygaas waxaa waaye wixii xun baa laga cabsadaa laakiin xaqa lagama xishooda ilaahay xaqa kama xishooda adnana xaqa ka xishootid maa wixii xun ka xishood qofka inaad maarata ku xadgudubta ka xishood beelaha inaad ku xadgudubta ka xishood waxyaalaha opositka inaad sheegta ka xishood laakiin xaqa ha ka xishood sharaftaadana ilaaso hadda wixii facebook live soo galo waa hore caadi bay ahayd laakiin hadda dadki waalwaalnaaba ubato xoogaa waa yara gabanaa ma garad qof walba wuxuu yahay oo waa lagu qaybaynaya wixii waalan meeshan waa social media waa lagu kala faa'iidaysta qofkii waalanna waalidiisu la joog kii miir qabana miir qofkiisu la joogayahay ku soco marka barnaamijkaaga aad buu u qurux badan yahay ilaahayna qof codkarahu kaa dhigay ma garata waa mahadsantaa walaashi qaali ah qof kastana qabiil wuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam quraysh wuu ku faani jiray muxuu ahaayeeto qof soomaali dhan u dhexaysaa tahay haddana wax qalad waxaan wax ilmo satiira xitaa inuu ka hadla ay tahay weeye intaasna adig keli lagaaga ma haraayo dad badan baa ka hadli doono nin dhan oo ugaas sheeganaya inuu intuu meel soo istaaga dhaho leerka annagaa waxaa sameeyey annakana ma ogeen sida dadka ay t v ga uga arkeen baa aogood aragnay mareexaan wuxuu ka og yahay ma jirto arrintan waa run marka kolley casalxumo iyo caado qaatanimaa u geysay baan leenahay ma garad irsaaqada halkaas kaa gashay iimaanka allaha kaa qabtaan leena ma fahant waa halkaan guriga kaa galay meel kale allaha kaa sii adeer allaha kaa sii alleena waa u duceynaynaa duqa waa gartay islaantan kale oo magac dhabaysayna iyada hadalkeedu kasoo qaad malahaan leenaha waa dameeruusoo dhaqaa boosaneer baan dhexgala maanta boosaneer kasoo qaad malaha waa gartay marka maasha allah mana matalo soomaali nabi maxamedna facebookaas hadda dad badan baa ku daawanaya dad badan way ku sheergareeyeen waxaan u sheegaynaa annakoo magaca cidda ku hadleenno oo weliba dumar ee inaana waxaas annaka ku jirin ku lug laheen ka warqabin haddee nin caada qaataan cid walbuu ku jiraay caada qaata iska ciyay uu yahay odagaas oo kiyaala weynaa waa run ishaad ka rida isha waa gartay adigana aad iyo aad baa kuu salaamaya aniga si qaasa ardaydaada qolkan ka mid ahay ma garad salaan sare maashaallahbaashidan yaha qolku caadi maaha aad weyn na soo falow garayaan dadka meeshaan naga fiirsanayana qolka waa u sheegaynaa ma garad gabagabadii maxaa tiri gabagabadii oo kiyaala weyna tan waxaa tiri kasoo qaad male warkeeduna sheegid male maydadka ha lagu daro maya qoftaan dumaro ayada waana dambaajinaysaa qoftaan dumara qofta dumara waana dambaajinaysaa sida daahir cala sooba uga hareennaa iyada ma garad waa gartay laakiin odaygan warar badanoo kalena waa laga hayaa odaygan waa la ceebeenayaa ma garad hadduusan arrintan kasoo hadlin oo cimaamad saar uusan ka bixinin ceebtiisaa banaanka la dhigayaa waa garta sakiiraduu naga gadanaya tan hadduu ku magaaga sakiiraduu gadanayaa aad oweyn aad oweyn marka waxaa weeye waxaan leenahay dadkaaseeti waa dadka calanka soomaaliya weligood soo waday waa dadka dowlad goboleed aan sheeganin waa dadka muxuu ahaayeeta soomaalinimada ay aad ugu dheer tahay qabiilkaas wacdaana waa ka dhalata uga ammaanaynin waa garta marka muxuu ahaayeeto in la jaa-ifaysto la dhaho maxaa dadka loo kilkireenayaa ma muxuu ahaayeeto sankorta idin ku duldaadatay maxay tahay waxaas xitaa ifantiga kuma hadla iyo toolarka uu ninkaas meel la soo shirkay waaba yaabayba waaba yaab wallaahi laba jirka inuuna ku hadaaqin bal iska daa nin sharaf lahoo beel baan matalaha yaalahoo meel fariista ha wallaahi billaahi ishaad ka riday inaad ermacaan isha laga riday waanu sii soconaya weerarka waa sii wadeenaa intaan kaluuga ma hareen ilaa odayga uu kasoo hadlaay ma garad adeer annaka meeshaan kaaga soo dirayna doorku ayuu teenanaabaan leenaha nacam insha allah abaay aad baad u mahadsantaha ilaahay saxantaakeeyo nuur calaa nuur salaan sare macaant salaan sare ilaahay waa noo kaadaayo allah ya baarik allah ya cizig maasha allah okay maasha allah gabadhaas waa maaragtay waa farmaajaysan tahay ilaahay ha barakeeyo nuur calaa nuur waana gruubka maaragtay qolka banaad dayibaad bay ka mid tahay si fiican bay u hadashay waxay tiri maaragtay
كوا ميدتك على لقود دريت إذا الفرماشو ميدتك مارك تواهر لفهد وكلا دعينا لقود دريت وكرع سنة وكرع سنة وكرع سنة ما شاء الله يكاري مرك يكانا كسوق قبل قبينا يا إن شاء الله يا هوري يا دياك ابا يسادو واي قبسم وويلك ما قبسم هاي فارح ما قبسم هاي سادو وادي ان شاء الله مركه ان شاء الله تعالى ولا عشان اكو قبقبينا انت انك ضد برنا ريكويست ترسلي واو شي السلام عليكم حنان ابا عليكم السلام ورحمه الله وبركاته شرف بدا سادو طب جمله سعتها عادي عاد باي عاد بنقول سلامي ما شاء الله سيدا دين تلا عاد اهل لي سيد اي احترامك اي شرفت قبرني ما اي حشودك كاموقته انت بوان كو امانينا الهي نا كاجي سسيو الله يبارك باي معناته نور على نور باي معناته سو دو شرف بدا لنا نينكان او كيالو ويني هورتا مريحان وا دد شي ماغي هورتا هورتا ماغي ما كو دغي او كيالو ويني ما كو دغي كنجي اوكو او كيالو ويني واخ من قدرن كبت او سو سوتا iyo meeshu gali lahaa ba laysaga rabaa saas laysaga xarimaayo magaca uu qaatay ee ugaasnimo iyo ugaasku meel uga dhacayne waa in looga mareexaan waa inay ka soo hadlaan ninka sheegtay ugaasnimada oo ardan bi aanahay dusha naga saaray ugaasiyasheena anaku aan boqornay waa inay ka soo hadlaan soomaana baa aad iyo aad walaal horta gabdhaha reesad hadaan nahay arintaas anagu bari baan ka nahay mareexaan waa dad khald kista oo laga golo aan ummada islaameed ku xad gudbin waa dad aan qabiil ahayn waa dad qaran ah ninkan oo kiyaalo weyna la dhahay nin cabsan buu ahaa markiisii hore uu hadlaayay buu maxuuba lacag qaataa qof sharaf leh lacag qaataa laakiin nin cabsan gabigiisaba wuu cabsanaa markuu hadlaayay ninkii uu markii warkii laga dambayn la maxaad ba isla markiiba uu islaam garee kabuhu la dulmara kabaha wuxuu yiri abow sheekada ma jirto walaale imma ninka waa nin waala nin fiyo ma aha nin fiyo warkiisana qabasho ma lahan midda kale gabadhaan leeyahay farmaajo dhalay farmaajo uu soo korsaday gabadhu ma dhalin walaale waa naag la soo korsaday idil farmaajo ee magaca farmaajo lagu dhajiyay ciyaalka wacalada ee siyaad bar ku jiray kamid tahay ma aha gabar een farmaajo la dhalatay ma aha gabar cida lagu dari karo waa gabar la soo korsaday ciyaalkii la soo korsaday magacana saas bay ku qaadatay waa gud waa ku qaleeyay kale ciisan gabadhaan la dhahayo idil farmaajo farmaajo lama isa dhalan waa la soo korsaday magaca aabaha farmaajana saas bay u qaadatay gabadha seenimne waa dumaashideen dumaashideen anaga gabaran jecelnahay xageena sharaf iyo sumcad kale weeyey waan marwadii koobaad been madaxweynahan waxaan leenahay ilaahay ha ku xafido sharafta iyo dowladnimada iyo daacadnimada iyo soomaalinimada aad ummadu u maamuleysa waan kuugu duceynaynaa asaga iyo qeyra iyo wasiiradiisa iyo embiyaasha iyo dadka ay ka go'antaa qarannimada intaba waan u duceynaynaa waxaana leenahay soomaali magaceedii sumcadeedii way soo noqotay wada markastana waa ina garab taagnaa mareexaanne qabiil ma aha waa qaran waa dad haddii la xumeeyo iyo haddii wax kasta la saaro dulqaadaan weligood iyo allahood aan caytamaynin cayna looga baran waa dad nabadeed waa dad dulqaad badan waa dad dowladnimadu iyo calankii soomaaliya in la soo cisho ay ka go'an tahay annagu qabiil ma naqaano daarood shuqul kuma lihin hawiye shuqul kuma lihin ummad soomaaliyeed ee magaca soomaali huwan ayaanu nahay khalad kasta oo nala ka galana waa dul qaadanaynaa ilaahay baasiye bicos qarannimadu waa dulqaad nebigeenna ayaana ku ammaanay qofkii dulqaata watawaasow bisabri watawaasow bilxaqi labadaas aayadoodna qof kastoo muslimna wuu fahmi karaa macnaha ay ku fadhiso adduunkan aayaddaas haddaan suuraddaas soo dejin laha labada aayadood ee walcasri ugu dambeeya ilaahay wuxuu yiri la kafeynoon adduunka dhan way kafeyn lihin marka waa dad ohlidiina waa dad culuma nama matalo ugaasna nooma ahan waana nin been badan waana nin waalan ee majnuun ah nin fiyow ma ahan oo kiyaalo weyne oo kiyaalo weyne meeshii lagu arkana ka baa u taala iyo dhagax baa u yaala waddan uu soo geli karo horta ma la yaqaana horta inuu ugaasiyo ka dhashay ugaasinu nahay waa ogaa laakiin macnaha no way xataa isku qabiil ina adeer xataa ree ugaasho maaka ninku ma ahan ugaasi ma ahan abaay aniga laftirkayga diiggeedu waa diiggeedu ma ahan
ماهن ولا لنين كان نين ريو قاشر ما كان ماهن ونين لفتقيس اللي صوكر صدي مريحان بري بيكيين تدكال صوكر صدي بقول قبيل بان الشيقة توم مريحان اهن بقول ان صوكر صني باتشرتي محاكو قد عاينا ده بقول ان اند صوكر صني ماهن نينكاس مريحان وانا كفو قينينا انا فرماتشان وانا صوكر صدي كفو قينينا انا فرماتشان وأنا أقول صاكر صدي إنا فرماج جبرنا شيعنا إسا هدي جي سرتني دي جي سر جد كيسوا النار أنا وعين مني الله سوا هنوني علينا عني هي بكو كبرتي يا كورسكي مركي جواب تدي هلا إسا نكاسن وانين توج إيه تد كان للي يا هاي عربتي وح كسو قاتين ولا الدولة ند ماذا وحبا أقامد عيان دولة دان ودولة عيسن ودولة صومالية أن أي دورتي قبيل نممت ما أهن فرماج قبيل وانين قرن أي فرماج صومالي قرن وين قرن سر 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 وليبي وانين قرن لكن قديم نقطعي ها قديم دم أنت أنكهر لين وأوكي يا لوين أوكي يا لوين ماشي لغو أركو وإن لا توريا يا إلكاه حول كان اللي جت بيا ولي لحرانك واني وعلن دواي وإن لا سيادة قدير ترس دان أن فرينترز أدريا وحنا لنا أن جدات ما معنا دن مدينة ولا لو ما حصلت هاي الله يهديك الله إذا الفرماج مال بتصارتك واحد لضر مرتك واحد لضر مرت وعيل كذا وكسر حنيا هذاك بتري ولا سكر يا ما عيل السيء بيكوك سارت ما عيل السيء بيكوك سارت سوري أنت بعد ما حصلت حبيب تنور على النور ما رح يقص عرنتها ويا الشرف السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله بالله كواه إلا الدول مرت والله بالله واحد تري بابا نلبا محمد عبد الله فرماتش ما بلطنا له يدي سنة مطلع الأبي سنة مطلع الواشي قطب ما يلاحظ إلمي مع سياد بركورين شريبا ماركتي أو دي ماركتي بيلاحظ مساكين تاهايو وعلا ذا هابا لقى السوق عضي بيتري إلا هيبا نقول أنا فساس مطلع حيا لكن هالكاسي كيسي هالكاسي اللهم مرت أم عبد الله هالمرت وقبنا يوم عبد الله وكوحما ما شاء الله أم عبد الله مع عبد الله كسوة جبل هب قف بالعركية واحد ليه سو كسوة جبل وقتك وإلى سي سعدة مع عبد الله سعد ولا شيء قالب بدر والله كواه إلا الظل مرت والله السلام عليكم عليكم السلام باي معك سعد وشرفي أمسي يا ميم قشة آه حبيبتي ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله أخير مو إيسا وقالب سو داتي ويعني باي مركز نمبر واحد هاي دنايد سودو أباي معنت سودو هذا وايد ما قشاش مني في البر قبل وحى سو سو مارت عرنت أيك لفت الكور أي مارت التعب الطي أو وأنا قال كم بيجد جنب بعد حناقي وايجب بعد عم كم ومسفيان تيبي أنا هذا ما شاء الله سودو أباي هذا وايد ما قشاش مسفيان صار مع أباي عن حبيب سودو ولا كم أباي ها عدك إيجا جرجر ما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركات لما وايد سلامة مسفيان إنا ما شاء الله الله يفسق عشان هذا وفرع سنة هاي ما شاء الله أصحابت هذه إلا من زمان كل سعتان كميدة هاي ما شاء الله قد جواد نهسا إله سبحانه وتعالى إله عرفت هذا أدني زيقا قال الله أكو حفظه ضدك في رسولنا دولة ما أنت العايكو سقرارك وحان شيقا مصفيان إنه تاهويو إنه تاهات لخبو ما كأيسن قل ماذر إيما قعيس مني لكن رنت إنه كهذا شو إيته يعني إن الله لا يستحيي من الحق إن الله لا يستحيي من الحق محالة ده إلهي نحقك محشوضة مكا لما أنت كجرتو وحان لايه هاي ويح حقا إن لقاها اللوي بنانت هاي قبيل ومسو قبصنين محالة ده لكن ما أنت وحا هيسانة ودولة صومالية معها قبيل لما أن دولة دولة تاقيرنو ضد بضانا أركا مالي والبدو هو قبيل هبال قبيل هبال دولة سيادة بايشاك توكالي هبر قدر دولة بلارن مريحة وقبيل آد وبلارن مركا يعني حد قذب نما أقولين ودولة مدام أن تاجي ريالنا هاي محافظ كمنهن إنا يعني ضدك وحيان محالة ده مساكين تي شعب كوكا لإن تدات ويلك كلا يكر جبر حاملاه يعني لجلو كلا مو أقولين جبر صومالية وأنا كوكا محالة ما أنت أنا فرماجو أن تاجي سنة قبيل لكم تاجي سنين فرماجة قبيل ما فرماجة قبيل ما هورا وش هيك مريحان ما هي ده هو مدحوينا صوماليات مركا ها حلكنا مدحوين ومها وها ما أنتنا ومدة صوماليات فرماجة ويقود السمينهين
محلها ما هم مذحوين قبيل مذحوين محلها ما أنت حاس كيسي أسيس قبيل ما إنه مذحو يعني والدنيا هو حكا جرن كرتا حاس كيسي أسي ما أنت إسكو قبيل ماها قبيلكم متاجر سنة يعني وحن كتاجر إلا رسول سارني مديسي ودنيني مديسة مركا لما نقف كهذا مرة يحاني ما كتاجر وبفرماجة بريو تيجي كرا دولة كلاي معنا صدد معارض لا هذا بدولة دس كمعارض أنت قبيل كت يعني كتاجر لا قبيل وحبل وما تاجر ما أنت يقو فرماجة يقو قبيل ماها وحنا نجعل هذا كمان عبيا نجعل عملياتي ونجعل هاي من والبؤ وكسو هرجستن عبيا كونا لحتى الله كذي أنا ما كسو هرجدا مركا ذاتك قبيلك وح كتاجر أيو توجي قبيلك ما أنت عنيق قبيل وحبكم هو حسني ومسفيان وحي الله فضوا هادو عدو مسفيان مريحاني ما كودا فرمات عدو وحقل ضدك وحكك الضي وما ذا حدو يهان كم منا أنك يس دولة هادو وحقل ضد ومسفيان هادي دولة وحقل ضد دولة صومالي هذا قل ضي ننكي وان لقي سنة ايو هادا عدي يعني كعروتو عدو دولة صوماليات رسل بساري لا ذا هاي وحلا ذا هاي برلمان وحول بين لا ذا هاي دولة على جرح حساب تمايا ويل المساكين إن يعني أنت حوال وضرير القصة ما هل قل القصة ما محافظ معارو قف صومالي ونيك صومالي نكجر أقول مجرتو قف نيك صومالي نكجر عم إسلامي مو كذب قنايا وحو ربها هذا مركا محالة ده مركا ما أنت إن له ده جبر على دل وح على دل دتك عبد شكور محالة ده قبيل كو قربان تمايانا عبد شكور وقرن دمس وأنا ما أنت كل هاللايا طلعوا يحجى حد أنا محل دها ما تهاجر سنة دتك كسر جدا كم إذا هاي محل دها قبك قرن دمس وعليس كعديا لكن ويلش اللايا ويل المساكين ورديالا العقل الصياء هاي يعني وأفكرت الصومالي عينك حوق الدم كصومالي تكتر سنة دم بأجستان معنا قرن دميس وقرن دم بأجستان ويلش مساكين تعود انتين أي قبر أقلين مركا إذا جاء جلها والله لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون إلهي سبحانه وتعالى ولا يستقدمون إلهي سبحانه وتعالى ده هاي مركا قفك هديتين صاقش لما ندب ديك لما نهر مارين كرا ويلش استودي عقش كل يتب إلى قبرك أواسعي وأود دعائنا وانكتير أيون وانكحنا هاي لكن ذاتك قبيل دني جافين أيوه سيد مريحان وكل هبر قدر وكل لما قبيل وبهذا أبقى لوكل قربان كانوا كتوما هوي اللي ما ذوكله والقربان قبيل واهر على جسوا قدبي ما عندك أقل يا شحبة السعوت إلى هذا وين سعتها وأن كبر بارن أنت سنكله كان ما أنت أنا هو يا مركا نجدجو جي قبيلك ما أنت برفان كجرنا ودن قرباها نشجنا وحن أباها نعمل كلها بنا وحن أباها نعرور تاني مالا كلها بتان وحن أباها نتفجر وإنا هلنا مركا في اليوم عن هديب وقارد دولة سمن حني لها سي عدالة نو حكومة سي عدالة نو معمولة dadka qabiilka wax ku taageeran waa ogaa bari in youtube la gelinayo videogan because toban toban video musufiyaan leedahay video aan kooda arkay youtube ka laakiin hadii la dhageystaa waa dad irsaaqay raadiyo marka qof walba oo dhig Soomaaliyeed laho dawladdaada taageer dawladda maanta 10 bilood ay jirtaa wali meesan xogaysanin bishaana haddii ku tubo 8 February sal noqonaysa dawlad waqti la mucaarada lama joogo كل عام محافظ نقولنا دولتنا عند أحد وحيرنا واحد دولتنا سوى شعبك شعبك تركي واحد فرصتين يعني سأقول بدبادين تلفون أنت كلاها لو ودن كين بدبادين أي بدبادين ما أنت واحد واحد السكر وأمسكين وأنيقة وأنت إن فرصنا يسوع هبرقدر متيد يا هبرقدر كهبنا وراه وأكتورة حاتي مركة مركة أنت وتفي أنا مين غشابي وأكون مقلة حبيبتي ها أنت مركب محالة ده ها شعبة وحبت بس ده شعب كصومال أنت هذا فرسان هرت ذلك أغلاق السوق أغلاق ضرر السوق رأيو حشادة بري قبري قف والبصص أنت الله نجو سيسكرت أنت لبده جيس لقدو علاقة سوتك قبري قاعد قف والبو حسوس ناو هذا اللي يرى ساقرت يرى وحكو عايش ما أنت منكم أنت يدو آخرين هاي ذلك عاين يسد لو رقيب عتيلة قربها قصارن ما لديه رقيب عتيد ولا قاقرة وح والبو أتكو هذا شد وح وحكو تاجرنا وحي يعني وناجع عرقنا دولة نملا أنكو تاجرنا وحي حمانا أنا كمان أنت محافظة أو دولة تاجر دولة هذا قلت سمي سوسي ومسوسيان وعاد كان الكبتة يعني وحي قلت إنا كو تاجر تدمعها مركا دولتنا يعني قبيل وحاس وكسر شدنا وعلى إيه إن جدنا ما قاعدنا إنها تاجر
أبا واحد سو مسفيان ما أنت أنا يوكي أنا جوجا أنا مرايك أنا جوكته واحد سو أما واحد ميو وحواي وشعبك شعبك الصومالي وحدي لهاي محل ده أذنك دولة دينا ليش كره أذنك أنا سدد إلى وطن صار دولة العامة هاي مركب ما أنت إنا يعني كون ودنك جوجان قربا وسها متاعان كون قربا جوجان قبل كجلو أما أنت سلع كنولنا الرفات كنولنا وحفي عمها بالله عليكم صومالي حشادة إلهي عن كعب صانه دولة جن عن تاجرنه بل مركي دولة لا بس أنا يسدح سنة أي جوكتو أي وحقبة ويدو عن كذب أم عارضنه لكن حدر تانا يصلد ولده ما يسنن إنا أفرت جس متكسو اشتاقنا عن وح يعني معارضنه ولا قف في عين هاي دولة نم معها دمير صوماليتنا معها عن دمير يلنه دولة جن عن تاجرنه وح كقل دنا عن صحنه إيميل لا ذهاي أورسلو سعر سمي يعني ويتو وح دليل أكو دري كرتيد لكن أنت فيسبوك يلا سو اشتاقو دولة دين لقى عايو قبل حد أتكهل سي وضدك لها يين قبل حد وجودن بس ده سي ولا سو كوري حطكم ندم بابي بكاس قبر يا إيسو عايو قيام أنا الله يها ما أنا نفتي قبل هسا قبل أنا فرما جام كبرت لكن ها قف عاف قف عاف يوجرا قف عاف يوجرا الله سبحانه أيضا أنت لميذا وعاسي أنت وعاسي وما حدا ما أنت ضمير لهذاي ولا الكيد ويجرب استاج لهت because محل ده النبي الله موسى قالت كيسة ويسيح لهذا وح قالت أيكو أركت yes النبي الله موسى ومسفيان أباي مركي الله صار صاري ولا الكيسة ودورته ومحل ده هارون marka maxaa la dhahaa oo dhahay ilaahay oo asayga arab fasiixsane asiga la soo saaray asala la soo saaray marka qofka walaalkiis inuu garab istaago oo gaashaan u noqdo loo baahan yahay moogi qofkii inuu walaalkiis mucaarado waa wax laga fiican yahay kolayta waxay tahay allah subhanahu wa ta'ala igoo maanta anigu kuma dambaabi karo waxa ay tahayna ma dhigi karo gabadhaadu u dambeysay aad u careysneedo oo yaani waa la soo koriyeysana walaalay ina ilaahay ka cabsanaa fiican qof walba wuxuu yahayna ilaahay subhanahu wa ta'ala oo la hortagaya maalina maanta ahayd umtufiyani aad marka lagu faraxsanahay oon ku salaamaya keep going wax alla wixii aad aragtid oo dhaliil aan ku dhahay ma sha Allah haddaad tiraa haddaad maaragtay aad ka soo jeedo hawiye ka soo jeed aan wan dhinac daarood baa ka soo jeeda let's build the government together yeah ma sha Allah marka dowladnimo wax ku naamoogey qabiil maanta ku midii Soomaali marka meel walba xafiis walba tagtid Soomaaliya ka tahay ma wax inaad qabiil ka tahay qabiilkaagu ay yaqaanaan adaa qabiil isku yaqaan adoo qabiil wax ku yaa adoo qabiil hadoo qabiil wax taraayo wixii wadanka burburiyay qabiil ahayd ilaa hadda waxa qaska wado Soomaali aanad waxan ku faraxsanahay musufiyaan saddex bil ka hor ayuu dambeeyay qabiil uu ka dhamaado qurbo uu ku dambeeyay dadka xanuunsan oo guriyaha ku xiran oo stress ka hayo please qabiil ka naga joojiye qabiil wuu dhamaaday maanta qarni ma nu taaganahay daayir calasow ilaahay soo haa dadka allah soo hanuuniyo ani daayir calasow balaago iga jiraaba wallahi life ki saxta ma tirso mar aan balo garee mar hore aad ka balooga mar aan saanan u arkin bad magaciisigiisa marka dowladnimadu ha waartay dowladnimada aan taageerno qabiilka aan iska dhigno dadka maanta na qabiilka ku cabeysanaayo qabiil waxba ma taro calankaas buluug aanu wada deeqo marka calankaas aan wada taageerno hooyaa hayo naama bay marka kaas aan deeqay igan raali aan ciyaal yareer haysta ciyaal ay iga dabaxad looyo marka walaahi marka life bilaabaysan waan ogaay yaani waan isceli waayay damirta ay waxeen weysa aan u soo qabsaday oo inaan hadlo yaani aan u jeclaystay mutfiya aad marka la ku salaamaa aad iyo aad u maasan tahay Soomaali qabiil waxa ku taageerin qabiilna waxa ku nicinine damir iyo Soomaalinim iyo wadarinimo shacaba wax dhisa shacabaana wax dumiyo mutfiya aad ku salaama salaam aleekum raxmatullahi barakaatuh thank you wallahi fikradaad waa ku qiiro thank you ma abdalla bay macaanta ay wish inaan ku soo qabtay وما عبد الله إيه أنت لمده ويا عنقة وها نجق عن صومالي النمو كي توج أو توج دري أو ربا توج نما إنه كقربته أو ربا إنه لجها النجق جويه أو ربا إنه ما ده النجق توكت واسك قبناهنا توكت توكت ده شيء واسك قبناهنا عاد بعد ما تسنتين إلى سحنت على هاي البركة يو نعم عادي عاد بعد ما أنت ما تسنتين إن شاء الله تعالى وحنش على هنا نكبح ولا لها أنت سوق بنوي جرع له هذا وقتي قاعد يقول ليه راه هذي والله لاي مركب باركن بان كوتشي راه ضد بان وحنا لبلان سنة شن ساعة هذا ما يبي له ساعة بيصعتها مركب إن شاء الله تعالى وحنا نجق عن حما شجع كلا دعدي ياشا إسكود رياشا ضد كسيد الجفني إنت درجي أو درجي أو ناحي أو ناحي لي قد صوماليات كل ناحي قبيل كيربان بهاء هذا أنا إنا الله أنا كر أو كبه الله دول مرنو بان إن شاء الله تعالى أن إسكود بلان سنة إنا
خوف كستا أو سوماليا أو أرنت أستعل وحن ربعين ويسو قرى سوماليا قول يعلن إن شاء الله تعالى I wanna see it almost 156 people أنا سوماليا قول يسو قرى دتك يقول فكرة دقف أو من سن قفنا ياش ديجي إن كنا هاي أو قبيل كستله من راس عسيري راس كمبوني تيوغا إنا إسكا قبرنو وحن ربعين سوماليا قول يعلن يسو صورتين إن شاء الله تعالى وانا قبيني ديقينا جامع فرماتشو واتوك ديقينا ولا اللي جبريل ميامسة جبري ولا اللي معا انت محوك احدا فرماتشو قولي قهو يضعب انتو سواق لي بكو حدا وحوك احدا انك كاسينا ان محوك احدا ولا اللي سارة معاي در توك توك دليها ديهن ايه tuktuk dale hadhiin bay tire weeye abayaashi way wanaagsan yihiin waa runteed waa kugu raacsana sahro ya bay maanta xanaaqiba iga batay ii cudud daara insha Allah taala ilaahay ku barakeeyo bay maanta waa kugu raacsana ma sha Allah waaba sheegay ani qaladkayga waa ii toosin kartiina idin adinka muraayid yaani muraayid isku ma ihi qaladkayga waa ii toosin kartiin ma sha Allah Soomaaliya gul Soomaaliya gul ma sha Allah Soomaaliya gul wallahi hawo waxa noo soo arfaysa caafimaad haddeelay meel walba saar noogu furmaysa oo ciidamadeeniba la tababaraya oo hawadeeniba maaragtay soo cushanay oo diyaaradeheniba gagida iyo ilaa min raas casayr iyo raas gamboni laamiyana loo saaraya oo badeeniba waxa la weyneen dekedeheniba hadda maaragtay turkigi sharafta lahaa ciidda ka bixinayaan oo maxay ah nimcaan dhexgalayna oo dahabkan la soo baxayna oo gaaskan la soo baxayna oo carab wax naga qaadi mayso oo cadawgu cagta hoosteeda oo Itoobiya waxba naga ma qaadayso oo Kenya iyo weligeen annaka ka sarreyn jirnay oo maalinta ay Soomaaliya xornimada qaadatay waddan kastoo Afrika annaku libaaha Afrika bariga Afrika inaan ahayn waad ogeydeen tiibaan ku noqonaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya gul maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeyr gul in alle inta samaha jicil oo soomaaliya u shaqeysa gul insha allah taala ayakan ku daba istaageyna wanaagana ku taageereyna xumahana waa ka waaninayna inta samaha jicilna waxaan leenaa down in alle inta samaha jicil down soomaaliya inta kasoo horjeeda wanaageeda iyo israaceeda iyo waxqabsigeeda iyo sharafteeda down inta wanaaga jicilna waxaan leenaa gul insha allah taala intaasan idinkaga tagahaya ilaahay rab subxaana tacaala haydin barakeeyo وقولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته